dhulkii baa lagu heshiin laayay, dhulkii ay ku leeyihiin hawo. Socon mise wallaahi ka yiri dhowrka. Socon mise hawadii siraa ku leeyihiin hawo sare iyo balaayo noqonaa bay ku leeyihiin. Dhulkii baa lagu heshiin laayay iyo camudi la daaqayay yaadhu daaqayeen si ku leeyihiin hawo sare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada alaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuseen cumar walaalaha aad iyo aad baan ku salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantiin, farax baan ku salaamayaa walaashay. Soo dhawaada maanta waxaanu ku hadlaynaa in yarba maanta taataabanaynaa dadkan kule hawada sare iyo wax noocaas. Casharo fara badan baan maanta idin hayaa, casharo fara badan baan maanta laydin hayaa. Casharada badan ee laydin hayaa waxaa ka mid a qadaadweyntiootri diinku lacag buu joogaa fara badan oo arin noocaasa lala tegay. Waraad baa ku salaamaya dheergarado. Dadkii dhulka ku hagaa dhulkiibaa lagu heshiin laayay, markaasi leeyihin hawadiina geeya hawada, hawadan ku heshiin. Aad baa ku salaamaya maxamed xaaji ee walaalo soo dhawow. Waadan salaamaya dhammaantiin inoo shargaraya barnaamijka, inoo gaadhsiiya dhalinyarta kale, inoo gaadhsiiya Ismaaciil. Aad baa ku salaamaya walaashay. Waraad bay salaamaya dhammaantiin. Qadaadweyntu waxay keeneen filin ah hawadiiban la wareegni, filin ah hawadiiban la wareegay ayay keeneen. Waxaana waxaa ka dambeeya miidiyada qadaadweynta u shaqeysa, waxaa ka dambeysa waxaasoo dhan miidiyada qadaadweynta u shaqeysa ee ay BBC iyo VOA iyo Universal ay ka koobiyiin baa ka dambeysa. Dad loo garnaqay oo dhulkii isku haysta oo mar kasta caalamka loola tegayo, marna Turkiga la qabanayo, marna Ingiriiska la qabanayo, marna Turkiga la qabanayo, marna Ingiriiska la qabanayo. Dhulkii la isku haystay bay ku leeyihin hawadii baan la wareegin. Dhulkii baan isku haysanaabe, dhulkii la marayay caadigaa lagu soconayo baan isku haysana, maqasadleeday hawaan la wareegay. Baddaadi aaway, futadaadi aaway horta, oo baddiinni aaway, baddiinni meeday horta. Tileyin hawadaan la wareegna iyo hawadaan qabanayno, diyaarad ma haysa horta hawadaad ku tagtid adigu. Waxaa laydiin keenayaa, waxaa laydiin keenayaa. Aad baa ku salaamaya kaysu reer Soomaalilanow, waxaad iska tihiin damardhaan raacday baa iska tihiin. Qadaadweyntu markay naga qaadi waayeen, waxbay naga qaadi waayeen, meelahay naga soo dhaceen waxaa ka mid a baraha bulshada, social media ka mid a. Social media waxay nagu faafinayaan oo ay haystaan Universal TV bay haystaan oo sagaashaka bay kaaga soo duynayaan hawadii Soomaaliya lala wareegay, iyo BBC iyo VOA. Ilaahay wuxuu nacay oo dhan, ilaahay wuxuu nacay oo dhan bay qadaadweyntu dhagada ku wataa, wixii ilaahay oo nacay oo dhan. Aad baa ku salaamayaa saxardid cali america suldaan, aad iyo aad baa ku salaamayaa. Mar dhowaan ku imanaya suldaane oo baladeega, wixii ilaahay nacay oo dhan bay wataan, dabada ku wataan, ay ku leeyihin hawaan la wareegin. War hawadaad la wareegta meeda? Baddaadii sawtan kiiniya qaaday, baddaadii bay kiiniya qaaday. Intaad hawaan leedahay, hawaan la wareegay, hawada maxaa lala wareegay? Hawada meelkeeda taagnaynu. Hawadan lala wareegaya horta waa nuucma, hawadan lala wareegaya nuucma. Inoo shargareya, inoo shargareya casharka, inoo shargareya gaadhsiiya, dadka gaadhsiiya. Caawa qadaadweynta fara, caawa qadaadweynta runtaynu sheegaynaa, runtaynu sheegaynaa. Caawa qadaadweynta, qadaadweyntu meelaha waxay la cararaysaa BBC iyo VOA iyo waxyaabaan loo jeedin bay la cararaysaa, dadka loo hortagaysa. Waaweyn laba qof oo dhulkii ku heshiin waayey si yidhaahe, laba qof oo dhulkii ku heshiin waayey bay kuleeyihin hawadiina, hawadaan rabnaa inaanu ku heshiino, aan la wareegno. Waa been weeye. Dhalinyarta reer Soomaaliland waxaan uga digaya waxyaabaha beenta, bugaagta qorana beenta, markii koowaad maaha, markii labaadna maaha, waa markii boqolaad weeye, waa markii boqolaad ee qadaadweyntu waxa la yimaadeen. Sanadkii hore qadaadweynta meydin maqlayn oo kule xafiis yar baan kasoo wareejinay Nairobi, oo markii dambe yidhaha in hawadan aan la wareegnay ee la wareystay madaxda reer Soomaaliland la wareysay dhowr hawada lama wareegin. Hawada waxaanay la wareegin maaha, waxaanay la wareegin waxa weeye waa hay-ad yar oo xukunta hawada weeye. Hawada lama wareegi karaan, hawada la wareegan daalan iyagu xagga lacag kasoo qaadantana waa xaggan xaggan daalada lacag kaga qaadmo. Diyaarada soo fadhiisanaysa airport ku yaala Soomaaliland kula lacagta baan kusoo shubay Muqdisho. Diyaaradaas waa diyaarad afar xiniyood le, laba diyaarad afar xiniyood la weeye, diyaarad ninka wada shan xiniyood buu leeyiba. Intuu argeeda soo dhex fadhiisiyo, soo dhex fadhiisiyo diyaarad,
oo lagu dhaal lacagti keen hawada wuxuu lacagti hawada muqdisho la dilay kaga soo qaaday oo reer Soomaaliland ka yeeraan wareed qadad weeli dhusid inoo droodeen yar inoo droodeen Soomaad qadad weeli marka aanu ka nasanno aan iska cibaadeysanay Soomaam jaadiska ga bichaadiska galaan Soomaad iska cibaadeysto dadka iska daayinimayo arurta dad ka saaxan laayo dumarka iyo dumarka iyo arurta dad ka saaxan laay birmagadeedad waxa la timaadana Facebook waxa la soo dhamaartaa على شون بيتي هذا الدب إذا كتبوا هودي لو ريتين هذا الدب إذا كتبوا هودي لو ريتين أنا كتشن بيجي رينج نو مريا أنا كصومالي بل مريا هودي ما أنت سانغري أنا ما لين تانغري يا أرني كارا يا هودي لو ريتين هذا قاتل ما لين تشن بيجي نبلوك ريتين كذي كذا لكن نبلوك دي اللي هودي كهودي قاتل هودي قاتل هودي هودي أركن أركن مشير بات كموسى هود نعم بطلك والله يا مريسان وين شرفت له ora somariye im garinji sawadiid islaamaydin wareegin hawadi islaamaydin wareegin qadaad weynay rinjoota somariye im garinji somariye anaga dacalka soo xiga rinji mariya araga somariye dadku sawra ilaaga somariye dan dan u naamne ya odayba bari wax la ku urday xal tagay dayaha odayba la ku urday xal tagay marka sun ma dayaha war ma dhaday xal laba tagin buuri wax la dayaha ma la tagay dayaha la tagay ha wuxuu hadaba dayaha in la tagay in kala waxan ku aqoonsanaya champion soo xiga ma dacalka anaga soo xiga dayaha rinja mariya dacalka anaga wada Soomaaliland soo xigta rinja mariya dad weynay fadhuusada iyo ciyaarta iyo dhaqanxumada iyo nikada ka joojiya social media aad ku haysiin aad leedina hawaan la wareegna hawaan la wareegna dhulkii baad qaadi kar laadin dhulkii baad qaadi kar laadin dhulkii baa la isku haystaan waxa aad leedahay hawaan la wareegna baddaadi bad dawladda Kenya isku haysatay inaan maxkamad ee slow fusion oo laga qaado ma sadlay dhaw aan qabanaya haasan midan baniyo ku imanayo kore hawan qabsanay iyo hawan qaadnay cidna hawada ka qaadeen waan wax moorto baalintada hawada qaadeen baalintada hawada qaadaan baalintada hawada qaadaan waxa weeye waa maalinta laga soo laalaadiyo calanka Soomaaliya dacalkayga anaga baalinta hawada qaadeen rinj mariya deesaan idin aaminnadi saan idin aaminno rinj mariya taa inta marba suuq fadhiisiin si na farooda iyo gafurcul soo timaadaag ani soo waxaan tarma gambeelays ba afrooda yaalo timaadaag baday de suuq fadhiisiin iyo gambeelaysan buugt gambeelaysa xaflad baan dhiganayna xaflad aan toorta yar bay cunayaan xaflad baan dhiganayna maalinka sanadalkooda wax ku dhimanaya 500 qof ku dhimanaya la qarinayo la laynayo ciidamada amazon iyo balaayadan iyo qudhunka iyo gafurcul soo keenseen ay laynayaan dadkooda ay laynayaan iyaguna deynta xalfad iyo soo qabsadaan toorto abo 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 hawadi Soomaaliyan la wareegnayno hawadi Soomaaliyan la wareegnayno alis bay wada sooray la wareegnay alis bay ba hala wareegto nooma hala la wareegto nooma wadaad leedahay hawan la wareegay nooma sano dhulka baan ku haystaa baan ugu yahay hala wadi noo geeyaysa dhulka baan ku haystaa baan ugu dhulka isku haystaa nabe sano dhulki ku haystaa ugu hawadan iyo balaayadan geeyaysa waa nooc aad ka furulsay gofur uru say ibraahim bulshada kala dhacbaa beenta iyo gudaafada iyo qarmoonka wadan kala dhacbaa universal tv dhalinyaro ay dhageysanayna reer Soomaaliland universal tv bbc da voa afshayda bay ku hadlaan waa afka qadaad weynta inta ku hadlaan dadkan diinkiiba ka maala diinkiiba ka maala barigii hore waxay xalaalayeen waraaba barigi hore waraaba ay xalaalayeen wixdan waraaba wax xalaal weeyii waraabaha baalka waraaba la yiraahdo baalka hadii gafurcul sunniyo dad nooc kala weeyii waraabi bay xalaalayeen wixdan walaalo waxa waraaba wax xalaal weeyii waraabihii iminka muqdisho yaa gidaas dhun waraaba degmeelaysta soconayaba waa gambal ka dhiga waraabi markii salaabi iminka diinkii waa loo soo gala hawiyankii miskiinka diinkii waa iminka hadda loo soo galay mid maanta odayba arkay dad la wareysanay shan maro diin haysta shan maro diin haysta diin oo qori dal hor taagan diinki xayawaanka sidaa ka daayay xayawaanka sidaa ka daayay nimayo qori bu loor taagan yiin diin bu loor taagan yiin qori arday arey waxa lay ku yiri arey waxa lay ku yiri diinkan waxa ku goohaya in xabadi arey waxa laga siisahaaya ba lay ku yiri 500 dollar lay ku yiri arey gafurul say freedom diink freedom dink dinka la siiday dinka la siiday xuquuqdi dinkan dib lagu soo celiyo
anu ari ari inna anaga angafur qos ay ari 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 gafur wuu soo dhigaa qos dhamaantii waan soo qabanayaa iska barnaamijka noo arkay dhamaantii waan soo qabanayaa niyo magaalada waxa tagay Soomaaliya Muqdisho waxa tagay Muqdisho waxa tagay baan u maleynayaa Cawar Muuse Cabdalle horta Cawar Muuse Cabdalle dima taqaani ninkii loo jiray Cawar Muuse Cabdalle balaayada ay duriyada horta hortaniga horta magaranaysa sidee sheekooyinkiisa ninka ma leeyga sheekiyo ma dhageysatiin ninka Cawar Muuse Cabdalle leeyda duriyada ay balaayada aha adaptaan iyo herbraha ninka horta ma dhageysatiin gafuruus ninkaasa dow tagay baan u maleynayaa ninka gafuruusti gafuruus dhagba wax ka maqlaan dhakriyaatay wax ka maqlaan laba dhagood wax ka maqlaan ba dadka idinku khayr ka sugeysiin nafka sugeysiin gafuruusta dadka weeye xaj bay sameeyeen xaj waraad buu salaam ya abdullah walaal xaj baro sameeyeen nabi dheen xaj bar noocaas horta ma aragteen xaj yaro ay soo qaatinay dhaan buujis muqdisho ka sameeyeen xaj mar berdhaha asana waxay la yimaadeen inay ilaahan waxaan hayna sawirka nabiga aan hayna dadkan waxba laga quraaniyo dadkan waa kadaab wallahi waa kadaab in dimarka qoolina sawirka nabiga aan hayna waanu yaabnay aan ka dhanba yaabay war dadkan waanu ama maxaa dadkan daa ka qaldan are hilibka waraabo waa xalaal weeyaa are hilibka waraabo waa xalaal weeyaa ka dambaysay are hilibka waraabo waa xalaal weeyaa baa ka dambaysay ara hilibka diinka ruux halaal weeyaa dadka dambaysay min dadkan marna diinka cunaya marna waraaba cunaya mar sawirka nabiga aan haya kula dadkaas horta idinku waad wax ka maqleysaan dadkaad wax ka maqleysaan horta eega idinku ilo qofka kabiisa Soomaali kuma maada qofkaad kabahaaga ka tolanaysid marka hore kabiisa la eega eeg kaboola marka kabaad ka tolanaysid kabiisa la eega horta ninkan inuu kabaan u sito inuu sawu ku yisa dayac tartaa waagaajistay kabaad iyo xidhan yidii aad baa islaamayaa inoo shirgareeyo barnaamijka inoo shirgareeyo inoo shar greeya waa saas la isku sii deynaya wallahi waa ku sii deynaya maanta waan ku sii deynaya cibaadaysan indhiga ku hayay damba ciyaari ugu soo noqon cibaadaysan indhiga ku hayay damba ciyaari waan ugu soo noqon gafuruulusay boorga markaan isku diirino oo halkaas ka dhigno bad maatada iyo ciyaalka iyo carruurta yaraan kaga tagnay facebook oo imaansan maatada iyo carruurta iyo abla yaraan facebook aan kaga tagnay islaama facebook quraanka ka dhageysta ee sheekada dhageysta bad ulay maraysan dhuusadiina iyo ninkadiina aad ulay maraysan soomaa ya rag uu tagay ba isleydin dadka hoos dadka fuxulsay rag uu tago rag arriga dama jooga isleydin soomaa hadaba Cawar Muuse Cabdalle uu tagay qadaad weyntii ragii gafuxulsta gafuxulsti Cawar Muuse Cabdalle kale uu tagay ninka Cawar Muuse Cabdalle la yiraahdo berberu bariimi berbera ayuu bariimi ana caawa sheekooyin badan inoo haya inoo shar gareeyo ala shar gareeyo wamaalinta koowaad aan ugu dhahay ala shargareeyo waxaan ka hadlayaa wax dhaba weeye wax xalaal weeye waxaan ka hadlayaa true history waxaan anigu ka hadlayaa true history waxaan ka hadlaa wax dhaba aanu ka hadlaa wax dhaba ayaan ugu ka hadlaa ninka dhulka isku haystiin kulay hawada noo saaraya hawada dhulkiina waa swaajta bal aan soo cabirno hawada xaar farmaajoy hawada aan soo cabirno hawada aan qabanno bilinaad la wareegtay diyaarad ma haysto hawada ku qabatay are hawadi waan la wareegin are Somaliland diyaaradaha are Somaliland diyaaradaha hawada maraysa are maxay ku soo toogan are maxay ku soo toogan odo maxaad haysta waxa la yiri maroodi ku taka ka saaran ma arkay waxa arkaa takarta maroodi kala saaran buu arkaa odo maxaad haysta ila ma sano farmaajoy kaara ku xaartaa adigu kaara dhexdii baad ku dhaxaartaa adigu farmaajoy kaara dhexdii baad ku xaartaa awood ma liid magaalada dhexdeed ku dhex martid ma liid shiciibkaaga ku salaantid ma liid maanta madaxweynaha baalkan maraya farmaajo halkan maraya dadku salaamaya dadku waxay haystaan ma liid awooda ma liid kaalad ku dhaxaarta xafaayada xadanta allah ilaahay awoodi dadku soomaalidu isku haystaan ma hawaan la wareegaya ayaa waan haystaa adna markaad xaaraysid askarta ma soo ku haysa oo qori ku haysa taa kaara amaana suuligaagii madaxtooyada kaaga dhisnaabad aamin laaday inaad gashid maasa tra karaa masan waa lay keeno karaa masan waa lay keeno suuliga karaa masan ka fiicana hey dadkadu wax idinku ka maqlaysiin horta ayaga ilaahay baad ku dheeriyay dadkadu wax ka maqlaysiin bal horta idinku eega soomaalidu waxa ku maamada qofkad kabiisa ka tolanaysid kabaha qofkad kabaha aad ka tolanaysid
marka hore kabiisaa la eega farasti farasti eeg qofka kabiisa eeg horta kabi xidhan yeeg ay farmaajo hawaan la wareegay aray hawadii waa la wareeginaaray waari xaggeed geysay markaa hawada hawada haddaad la wareegta hawada xaggeed geysaydii hawada waa naqaskaas waa hawadaadii hawada wey yalkaas iga jirta waa duwaysa jiin waa ayr wey hawadii markaa maad qaato bacbad ku gurata ya hadaba qadaad weynta waxa u tagay ninkii la odhan jiray cawar musacabdalla u tagay qadaad weynta cawar musacabdalla ninkii la odhan jiray baa u tagay qadaad weynta cawar musacabdalla ninkii la odhan jiray berber u tagay berber intuu tagay buu wuxuu yiri inii waxaan u baahanay lefo geel baan u baahanay sheekooyin xikmad leh cawar inaga sheekeynaya waxaan u baahanay buri lefo geel ayaan u baahanay lefo geel waa free isaa u taqaanin mooye lefo geel waa free waa qashindee lefo geel baan u baahanay buu inta berber tagay berber u tagay nin buu ahaa musacabdallaa buu ahaa in musacabdallaa buu ahaa bilaayee cawr musacabdallaa ninka la yidhaaho taariikhdiisina way qoran yihiin historigu dawa isqora waa isqoray weeye de historigu anagu raggayga waaweynaa waanu garanayna laakiin yar rikinu dama garanaysa maanu maanaya cawr musacabdalle berber u tagay berber markuu tagay wuxuu waxaan rabaa lafa geel baan rabaa sacuudigaan ka yimi isagoo khamiis sitaa buu u tagay islaamo bakhaar haysta isagoo khamiis weyn sitaa islaamo lacagta meel ay geeyaan garan laa wadadaab haysta u tago waxaan waaweyn meesha fadhiya islaamiyu wuxuu kuhi waxaan u baahanay ku lafa geel saddex inan buu ku haystay saddex nin buu ku xeeyey oo kaaryoono yaala saddexdaa nin iyo isagu arrinkan way isku og yihiin raggii buu ku haystay islaamu u tagay wuxuu ku yidhi waxaan u baahanay lafa geel baan u baahana lafa geel ayaan u baahana sacuudigan ku nimi sacuudigan u dhoofinayna obolaadee dhegeyso war ilma farmaajow orda guryuhu hooyadin qabsatee farmaajayda sawada saaranaya sawirku farmaajaygey war dameerkiina yadin kaba dhagay haddana dalagi qaraacaya waryaa dameerkiina farmaajo ilmaama samow odaygiinan ku xaaraa kaaraada ku dhexaaraa taadin madaxweynu nooyi muduu hawada degan weeye hawada soomaalida ee lasku haysto faraha haduu ka dhex qaadi waayo wallahi muqdishan kaga dhex laasanaya anugu intaan muqdishay maadaan kaga dhex laasanaya gebigiisaba idinku qoryahan iyo hubkan iyo balaayadan dee waxa u sidataan dumarkiina dee aan u sidataan iyo caruurtiina qoryahan iyo hubkan iyo balaayadan idinku caruurtiina dee u sidataan iyo dumarkiina cawr muse cabdallah wuxuu tagay magaalada markuu tagay baa islaamihiibaa bakhaar ba islaamuhu bakhaar bay haysteen bakhaarka islaamuhu haysteen wuxuu yidhi ciddii idiin keenta lafageel ciddiisato idiin keenta allay ururiyo gafur culusay sheekadan dhegaysta gafur culusay sheekadan oo idinka idin ku socotaa dadkiina la diinkiibaa maanta lacag taagin eeg sheekadan anagu haddaanno isaaq waxaanu samaynay 1948 baa la sameeyey maanta adugu waad aaminsan tahay dameeryo areediinku waa xalaal aree addiinkii qori ku haysay aaga 47 diinka adla war taagantay qorigana sidatay dalkaaga hadda ku xarooyso xaggad xayawaan ugu hanjabaysa diin baad ugu hanjabaysa qoriga sidatay daaga 47 dalka ku xoree qoriga sidatay dalkaa ku xoree xaggad xayawaankii baad qori la war taagantay ninka cawr muse cabdalle islaamihii buu tagay yaryaraa shaasharidaha bakhaarada haystay wuxuu ku yidhi hay-ad baanu nahay lafaa geelaan rabnaa wixii lafa geelaada haysiin allay ururiyo 300 dollar buu islaamihi u dhiibay lafa geel wixii hayaa allay ururiyo wuu iskaga tagay maqaaxidan buu fadhiistay oo ka dambaysay islaamaha bakhaarkoodii saddex inan oo kaaryoolayaala ay saxiibaayeen buu kuhi wixii lafii geela soo ururiya bebere yaallo islaamaha u geeya islaamihi buu lafii geela u geeyaa lafii geela markuu islaamihi u geeyo islaamuhu way ururiyaan 300 dollar buu dhiibay lacagtay siiyaan alaakaariyon waxay siiyaan 10 dollar bay siiyaan alaakaariyon 10 dollar bay siiyaan markii dambe lacagtu dhammaatayna islaamaha wuxuu kuloosii dardaarmay 300 dollar markay dhammaato ciddii lafa geel sidee aad aragtiin iisii iibiya burcay burcay argeysaan tagayaa arrinkan mashruuca maga soo furaya burcay argeysa baan ka soo furaya mashruucan lafa geela islaamuhu way yaabeen waxse wareedhe inuu lafii geela toban gormay lacag noqdeen lafii geela ma lacag bay noqdeen oo ahaa islaamuhu lagu soo guray un lafii geela de inamadii unbaa yimi oo lacagta wa dhammaatay da ku guray wardooda lafii geela waxa lacagta wa dhammaatay ma lafii geela de ka dhammaaday da magaade
may degu gurordo daba ordo la faagiyo demiga islaama sadax qari uun bay wataan la faagiyo lan bay sawir ruuyaan waay keenan baqaarki islaama ay keenan islaamo lacag bay siiyaan waxaan wax jiraan wax waa qadaraas lacag bay siiyaan maalintii dambe baqaarku buuxsamay ilaahay uu naxariisto u dhintay dacwo musaadalle waan aad buu salaamayo oday adeer kawaya uhaa oo musaadalla lacagtii markii la ururiyey bakhaarkii la fiil laga buuxiyey maalin dambe islaamiga baa loo yimi labada islaamooda bakhaarka hor fadhiyan a waxaan oo dhan waa ahay aad meesha ku haysaa dambanaas tii dawal la fageel dawal la fageel goormay lacag noqdeen nabdha cawar muuse cabdalla hadda idin helay waxaan la fageel midha lacag ma ahe midha cawar muuse cabdalla idin helay halkiibaa islaamaha shaydaanka dala kaga naaray dhe hagaajiyey sharaf loo yeel lafageel lacag ma ahe waa laga sawira waa sawirintii imika qadaadweynti iminka qadaadweynti gebigoodiba diinkii xayawaankaaba aagi fodhisaban de la hortaagan yihin war diinka sii daayay freedom diin diinka la sii daayay diin ma taqaaniin dad bilaa diina jima wallaahi haddaad diin taqaaniin goormaad ogaatay inuu diinku yahay lacag laga helo diinka niyo talo ninkaa rigaa furiyo talama duriyad waa niyo nin duriyaddaa tagay baan umaleya muqdishad tagay oo idhi wixii diin arkaa soo qabta diin waa afar diin hore adda ka iibsaday aadan ifniga anaga waan daawana beri horaan daawana waxaa umaleya mid duriyadaabaa tagay markuu tagay buu ku yidhi wixii diin hayo dhan kaalaya ku ururiya diinka war kuwan baracayaalkiisa joogaan dawrara diimankan baracaya jooga hargeysa iyo babraya beelahan jooga kaalaya guurta dhan kuwana dadka caqli yar weligay ma arag dadka caqli yar wallaahi weligii maarag baan kuuri weligii maarag ya war waxaan la yaabi weyi alla ku ururiyo diinka war duriyadaay ninkii muqdisho qabanayo shan midhoo diina sii qaado ninkii muqdisho qabanayo shan midhoo diina sii qaado tuurta sii saaran inuu lacagii muqdisho kaa gooniyaahay ninkii muqdisho qabanayoba shan midhoo diina sii qaado lacag bay kaa gooniya wallahi toban kun doolar buu ka maraya diinka magaalada ade muqdisho $10,000 ka maraya $10,000 wana diin aye goormay markaas kursi markaa dad soo fadhiisanayna anna adeerkay sheekadan wuxuu sameeyey 1988 buu sameeyey eeg waa misano ka hor 36 sannadood weeye ka hor 36 sannadood ka hor dadadugu maanta ogaatay wadda dameerkaas atay daski qosliyadii ya war diinka xorriyadiisa loo soo celiyey qofka soo saaro profilka soo saaro sawirka diinka sawir diin qofka soo qaado profilka soo saaro dadkana la cambaareeyo iyagu hawey ku mashquulsan yihiin la cambaareeyo dadkan diinka ummadda soomaaliyeed cunaya ee usoo dhigtay ee waraabi cunaya ee diinka cunaya xagaa loo socdaa horta xagaad u socotaan horta qadaad weyney xagaad u socotaan diinkii gambaa laga dhigay waraabi gambaa laga dhigay libaaxii uu idinka cararay maroodigii wuu cararay diinkii baad maanta maraysaan inaad cuntiin dee waa 10,000 doolar $3,300 yaxuu maraya awadi diinka u qaaligaroobiba waa dhalinyarta hadda dalkii joogtay dhalinyarta dalkii joogta baan la hadlaya anugu dhalinyarta dalkii joogtay diinka la qaato barnaamijka inoo sheergareeya casharka inoo sheergareeya alla gaadhsiiyo dadka wixii biladiina war diinka la ururiyo niyo buraa ka buuxa diinku hargeysanu ka buuxa baa kala ururiyo muqdisho diinku lacag kayi sanadka maanta waa akhri semaan weye wallahi waa akhri semaan ilaa ku kala cararay weye meeshan ilaa ku kala cararo diinkii maanta lacag ka maraya de soomaaliya kuleeyana awoodi baan haystaa baddina waa laga qaaday dhulka waa lagu haystaa naa iska socodugu deeqay iska socod deeqay orod ninkaaga orod shaa u kari ninkaaga shaa u kari ka ducayso laga ulaalaa laga u duudug waxaan laga hadlayay dad u garan maysid waxaan laga hadlayay garan maysiin diinkaad cunaysaan diinkan kuleeyaad cunaysiin ba xaaraana in waxaan leen xalaal ay xorriyadda diinka dibaa lagu soo celiyo xorriyadda diinka dibaa lagu soo celiyo oo diinka ciyaarta laga daayo ya wallahi dadkan wad la yaabisa niyow show dadkan cawar muuse cabdilaaduu jooga bay horu inka adeegan lahaaba
awr muusa cabdalla haduu joogo dadkan bari horu degdegaa degan lahaniyo yaar midu riyadaaba tagay midu riyadaaba tagay de muqdisho de iska de aku wareegan diinkoodaas diinkooda ku wareegan ku wareega diinkiina la wareega diinkiina diinkiina la wareega ya haddaan leedin hawaan qabsanna diinkiina iyo saliisaytuunkiina iyo waxyaabihiina aad iska wareega la wareega diinkiina la wareega ilaa inta mulqiyaamu dhacayo ya mid bal maanta wareysanaya la kuu warkaalay diinkan maxaad diinkan ku haysataa xayawaankan miskiinka ari aniga waxa la kuu yiri ari diinkan uu in ari lacag ku gooyaa ku anfacayaa ba ari la kuu yiri ari gafuruulusay wariya gafuruulus gafuruulus ismuunay yaa ma gafuruulus diinka ciyaarta laga daayo diinka ciyaarta laga daayo waraaba xalaal aad ka yeelo waraabaan cunna hadda gafuruulusay baan ka yeelo wallahi idinka yeelay meena diinka la cunno xaqan mara ku wadan bilaadan kibad cunteen xayawaan kibad cunteen dadkan la soo qabtay nimayo dadkan la soo qabtay kule diinki ba xalaal goormu diinku xalaal noqdo haddii dawada la wareegtana leedin hawadi baan la wareegnay anaga jambiga anaga soo xiga rinjin oo mariya jambiga anaga soo xiga hawadayada hawadayada anaga jambiga soo xiga anaga rinjin oo mariya maalintaas aan ugu aaminayaa inaad hawadi haysatiin inaad hawadi naga qaadeen hawadi inaad haysatiin inaad deegaanka farxiyeen iyo la leedihiin maalintaa hawada dhaqayga rinjin soo marisidi diyaarada muqdisho ka imanaya ee hargeysa imanayaana markuu ninku diyaarada ka soo dagay lagu raa lacagti keen wariya dabeer iyo dabeer ku raa lacagti keen lagu raa lacagti keen ha diyaarada ku soo fadhiisay uu dhaho lacagta diyaarada waxa laga soo qaaday muqdisho ninka diyaarada wada waa farxiniyood leh afar xiniyood buu leeyahay ninka diyaarada wada wani afar xiniyood leh uu dhaho xaar farmaajo ay ka soo qaaday lacagti uu yiraahdo uu hargeysana waxa ku soo fadhiisanaya amar xaar farmaajo ay xaar farmaajo kaara dhexdiida ku dhexaara aan hargeysana aan iman karin hargeysanaana awood u lahayn inuu ku yimaado imigaad leedan stop qadaad weynay stop please wallahi in stop loodhani wasaay u socotay weeye galka seefta saan uga tuuro anigu weeye galka seefta haddaan ka tuuro anigu kuma celiyaba wallahi inaan ku celiyaa weeye billaah stop kulaa imisaad kulaa intay stop oo gofur culuse dhuusada iyo ciyaarta iyo qaylada ka daaya islaama yaryar iyo dumarka yaraanu kaga taganay dee facebook iyo caruurta yarar aan ugu talagalay inay qur-aan ka dhex bartaan facebook inay facebook qur-aan ka dhex bartaan baad niga ku waashan hawala la wareegay intaad cambuulada ka soo dharagteen baad saa ugu sii dhexdiisay facebook dhuusa iyo qarmuun aad ka soo dhagaysateen bbc diina iyo vo diina iyo universityna dee waxaan la garanay indiya kasoo dhagaysateen bad anaga lola imaneysa anaga ima ay yaa afar yaryar oo odayo walwaalan oo xuutiyeen deenta meel soo istaajiyeen afar odayo de xuutiyeen walwaalan waxaan qadaadi weyntaa de waxaan ka dambaysa war anu qadaadi weyna ima hiddenin deenin afar odayo xuutiyeen oo afla afar odayo xuutiyeen oo afla nin laga elin ku bajiyemay waad taqaanaan duriyadii baa lahay duriyadii waa libaaxiyo ragga dalka kaa xoreeyey weeye iminka marka burcaan laga baxayo halka waxaad arkaysaa burcaan marka laga baxayo nigisaan sharabaado waxyaaba saara mad arkaysaa wadadka waddanka dalaga saaray nigisaan sharabaado mucmaamado wallahi waxbaad ka helaysaa wallah xadka somaliland marad ka baxdi mucmaamado macawis sharabaad geed waxbaad ka soo rogaysaa gafuruulse waa maryihiini weeye waxaas dharkiini weeye baad maanta aniga afar oday xuutiyiina adigu soo anjabaysa isa soo raaca idinkii xuutiyiintuba een soo raaca miskiimiin baa tin wallah miskiimiin baa tin dameeraa baa tin warya qadaadi weynay laba in kolaynagu anaguna somaliland boo nahay idinkuna waxaa tin gafur culislan baa tin ciyaalaha masoon baa tihiin gafur culis baa tihiin afrikaan badalkaagida kuku haysta xor ma tihid madaxweynahaagu laamiga dama mari karo suuliga madaxtooyada ma galooda kuma xaari karo kaaru ku dhexaaraa farmaajo kaaru ku dhexaaraa
2018 diin baad cunaysa 2018 oo caalamku u tagay oo meel fog la maray diin cunaysa adigu waad leedahay aray diinka halaala maanta aray diinka maanta halaala aray diinka maanta halaala ayaad maraysa hay haw ka markaa labada inuu dibbeed aan wa sameeyaysan karaa inuu wada hadli karaa kafroolose hay iyal yar yar oo laga soo dhaadhiciyay oo iyal yar oo laga soo dhaadhiciyay aray farmaajo wani fiican aray abowe abo farmaajo dalka ma qabsan alusbay farmaajo leegay hey imiga maxaad markaa oranaysa farmaajo laga qariyo oranaysa hada farmaajada laga qariyo farmaajo laga qariyo oranaysa imiga farmaajo leegay wani muwaadin hada farmaajo hey sidii imiga ay Allah idan dagal badhagax buu dhiibay waa madaxweynaha ugu horeeyay muwaadin Soomaaliyeed dawladdu cadaw u leeyahay oo dagaal la galay u dhiibay weeyii ooho ma wada ku haystu leey awada ku haysta male wala la soo hadlay wariyaha farmaajo magaca suul ee ma soo lu maxaad qabanaysa magaca suul suuliga ku jira ka soo baxay magaca suuliga diyaaradda ugu horeysa ka soo duulaysay Muqdisho soo saar dalab dhagax tawaki saarayde hey waaki saaray ilmaam isonoy waa iska hurdeen waa iska hurdeen ilmaam isonoy waxa tiin ma jirto wax alaala waa tiin ma jirto hey amisoon baa ku ilaalisa askariga amisoon ka kun doolar buu ee kugu qaata kun doolar buu askariga amisoon kugu qaata hadduu sanqar yar maqlana suuq buu ridaa suuq waa kale walaal yar ridu amisoon sanqar yar haddii maqlana suuq beer ridaa suuq waanayn bar ridaa wallaah hey habar baa dhuusaysa suuq beer ridaa ay oranaya anaga la shabaab baan moodin war habar baa dhuustay ma magaraayaan iyagu habar baa dhuustay waxa Afrikaan dhaga xidhan weeyo oo walaalada ade koodu yaratay weey suuq bay walaay ku jawaabaan suuq bay ku jawaabaan maarin ka sadad dadkaaga bay laynaya gam ka dhigaya hey ma saadnay mi kaleedii aray diinku waa xalaal aray diinku waa xalaal diin baad cunaysa waraabi baad cunaysa dalkaagi ciidamada ee Afrikaan haysta naariga muslimay manayaan deeqay aniga walaal aniga muslimay manayaan dawladda kaliya tii ciidan shay joogun aniga ani ciidan shay waxa ma joogan anoo ma sadhoon cunayaaba adigu barta diinka ka cunaysiin diinka barta diinku diinka iyo waraaba cunaysiin xayawaanka aad ku maraateenaysiin anu gafruu san cunayaaba balse wadira walaay suuligay qoday aniga suuliga suuligay qoday aniga sida kuwa braayer geysa jooga daydinka hada qadad weyn tiina hada suuliga qodade waa kala qabtaan baladin kuud hadii qadad weyn tama gafruu san joogta Soomaaliland aydin ku dhahay aray Soomaaliland aray business baan ka haysanaa adeer Soomaaliland business aan ka haysanaa iyo meeradaan u leenayo meerada waruntada way leeyin laakiin meerada leeyin waa waa duwa meeradii weeyahay la is weydiiyo aboore suuliga qodan de suuliga qodan qashiga magaalada ka urursan waruntad waa shaqo waa shaqo waa shaqo ha asalin de diinka cuntiin bay magana way wanaaysan hawaan la wareeg ruuxaanu dad ma haniyo wallahi ma dhageysto idinku waa dhageysataa idinku dad doortay umadeed aad agindiin reer Soomaaliland aan hortidii korto umadeedkuna aad buu adagi dadka qaar baa la dhageysanba aanu ka furuusta wallahi ma dhageysto marka ma qoro maxaa marka qoraa dad oo waran qof walaal ma wax ka qoraa daan nin kula waraabe waa xalaala nin kula dhisay warkii nabigaan haya nin kula diinka la cunaya waa dad xalaal maxaad wax ka qoraysa maxaan ka qoraa waayay ma waraaba xalaal ka qoraa waayay madiinka halaalaha inta ka qoraa maxaa ka qoraa waayay ya ciidama afrikaana baa lacag ugu dulqaata dalkaagi oo hooyooyinkii dilaya maalinka soo laynaya maalin kasta dhalinyartii inuu inta ka baxdo Muqdisho bay Nairobi qabtaan Nairobi bay qabtaan horta arrinkan waa soo dhaweynaya Nairobi laga joojiyay shishadii arrinkan Nairobi hadda laga joojiyay shishadii waa soo dhaweynaya arsuugaanu hambalyay ku kaayadiye kukuyo wani hambalyaynaya wani hambalyaynaya dad iska joojiseen shiishadii yani kadii dhaqan xumadii ee ilay marayeen dadka furuulust iska joojiye ina kayre Soomaaliland ku dhashay reer Soomaaliland ku dhashay ee 94 kii dhashay imiga waste xilaatan jir weeyay imiga la defraatan jir buu noqonaya jaamacad buu dhigtaa qalin buu sitaa kareer Muqdisho markuu ka tagana
meel kale dama qabtaan nairobi bay qabtaan iyo south africa south africa iyo nairobi bay qabtaan meel kale dama qabtaanba nairobi bay imanayaan labada jambi bay xiiranayaan timaha soo casaysanayaan suwal yaroo ku dhegan ma soo xirnaya yarta waa u shidante ma u sheegteen yarta waa shidante hey ya ciyaal isliibaan ciyaal nairobi baan ciyaal iskliib ruux arbaxay ahayn bilaa dhaqanka ciyaal muqdisho ahay ku soo faan xaggaad ku soo faan saddex ciyaal isliib ciyaal nairobi baan anugu hey anu burcan ku faanaa dan burcan kayin anu ciyaal togo dheer baan haysaa burcan ku faanaya hey isliibaad imanaysaa ninta soo xidhatiin nigis yaroo gaaban dee soo xidhatiin ya ciyaal isliibaan ciyaal isliib ciyaalka xaafadda waa ciyaal sidan ciyaalka xaafadda waa ciyaal sidan ninkada waa la ku baray ninka maa la ku baray alla ninkada ayaa ku baray disco dance ayaa ku baray disco dance waste faa'iida waa faa'iida leedahay waa marka faa'iida leedahay nooma faa'iida leedahay waa nooma soo kordhisay waa nooma faa'iida soo kordhisay waa nooma dadkii ku dhalay hooyooyinka aabaha dawladda Soomaaliyeed aad lahayd dawladda Soomaaliyeed baan dhisayaa oo mustaqbal baan rajaysan inaan dhalinyartii dalkaan u nabaa taagantii hey isliib aad imanaysaa badeecad badeeca baysaa timaadka soo casaysanaysaa abba way inta ka shantay abba way intana ka shantay noo ciyaal isliibaan ciyaal isliib saddexdee abinimada deer waa idii imanaya gaadhiga raafkaa idii imanaya gaadhiga raafkaa saddexdee abinimada deer idii imanaya habeen oo dhan kalaab baad ka ciyaaraysa kalaab baad ka boodboosa ciyaal isliibaan baad guraysaa iyo disco dhaanka iyo disco dhaansa ayaa ku baray waxyaaba noocaasa marka seexaatid aad saad u ruudinne gaadhigii tarxeelka aad kasoo dar istaagaya iyo laba boqol oo ku kaaya laba boqol oo ku kaaya baad kasoo dar istaagaya oo raas loo dhacayo qaara loo dhacaya roh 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 naalumak roh miq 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 roh roh haw hey muqdisho la idinku celinaya laba sano kadib waa kanba kiiba maahaba laba sano kadib waa kanba hey halka dhalinyarta reer burca yurub u taariibtay iyo maraykanka iyo eeg dhalinyarta reer burca maraykan iyo yurub bay u taariibaan say dalkooda wuxuu ku soo dhistaan dalkooda wuxuu soo qabsadaan aadna nairobi baad u taariibaysaa si aad madaxa u casaysatiin ood halkaa dhaansi ku soo ciyaartay tada ciyaal isliibaan iyo ciyaal nairobi baana intaad hablaana usoo xidhi dhaji ku dhajisan futadoodiina dalka laga arkayo halka hebliina dee futadiini laga arkayo oo aad leedahay disco dance ayaa ku baray disco dance ayaa ku baray disco dance ayaa ku baray waxay dhameys baad dirgo suulaas ayaa ku baray disco dance ayaa ku baray waxay mahays baad disco dance ayaa ku baray de anu film aan daawan jiray oo dhidda disco dance umuntum chukurbato inda matal jiray ninkii loo jiray gaal muster kaasan waa qana adeen oo daawaday disco dance di wa film jiray caadi iyo bollywood ma tisho indiya 2018 baad ka dhaxleeday disco dance ayaa ku baray de Nairobi iyo Sri aad lahayn aad orma ku tahay ay hasa dadka dhuusada dala soo doonaysa facebook iska dhex fadhiya masaakiinta aad leedahay hawaan qaadanay hawaan qaadanay hawaan saanid war diinkiina iska cunaa oo diinkiina iska wareega diinkiina iska cunaa nimayo diinkiina la dilo wareega diinkiina la wareega oo diinkiina iska cunaa nimayo diinka idin xaalay gafur xulusay gafur xulusay diinkiina iska cunaa diinkiina iska cunaa wallahi waxa dunida ku haysan ma jirtiin khasaaratiin khasaaratiin gabi gunba walaad ku khasaara ilma abdi khasaaratiin gabi gunba gabi gunba ilma gabi gunba waxa tii ilma abdi khasaaro ilma abdi khasaare midan baa tii gabi gunba ilma xaar ay midan hey hawaan qaadnay hawaan saan hawaan hawaan qaadnay hawaan saan ne abo abo hawaan qaadnay anaku abo abo hawaan qaadnay wada qaaday yad ka qaaday wada marka dhulkii waa lagu haystaa dhulkii caadiga la mariyaa dal lagu haystaa mise dhulka deela shaabad ugu cararteen in dawladda qabateen soomaa aqli keenay dawac tiradaa dhulkii la shaabad ugu cararna dhulkii meel shaabad ugu cararteen dawey gabar xulusay rola buufinaya gabi gudba afarta ciishaan islaamaha iska naso niyo islaamaha waaweyn ee macaanka qabada facebook ee ku jira iska daa wadayaasha macaanka dabadda iska daa unba markan qoriga dhignaan qoriga tiirino unbaad waxaad hargeysaan ka furuustiyo dhuusa ku walaysan ordaysan abo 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 ilaahay maaddi la abo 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 war maxaa dhacay war maxaa dhacay una ka hawadiyan la wareegin hawad subhaanaka ya adib subhaanaka ya adib ruuxa waa masaakiin wallahi billahi talaa waa masaakiin
ومساكين عاديه ويكونوا كونوا مساكين عاديين ويو ومساكين عاديه يكون ددين عنيا 2018 ددين عنيا وحيوان ده حيوان حيوان عنيا ويدي حيوان حيوان عنيا يا حيوان حيوان عنيا ويدي قف دين عنيا اي بسمعة العرب ديال الجيود لو مودين كل هاد سمعة العرب بين كتر الناي سمعة العرب توضع يا بنسين سمعة العرب تي أنو كديس وصحيحنا إلا أنك هذا ديس وصحيحنا سمعة العرب تي غير سوى ميلا ديس وصحيحنا إلا دين كدري إلا دي ديس بيبو لسي عرب بيبو إلا دي أفريكان ماها إلا دكاشك سنالي وروح عن قفور كودي وروح عن بالقفور وروح عن بالقفور وروح عن أفريكان وروح أفريكان ماها قفر غلوست كفر علوس تو عرب بلد كلنا عرب تلو كنت رنا جماعة العرب جماعة العرب مركا يمكن محان محان لو أرتك نوائي مدين كان عنا مدين لو أرتك نوائي مدين كان حلالا كلنا إلا ندلك القرآن إلا القرآن كان وين نقبض إياد إلا القرآن كان وين نقبض إياد عرب كان وين نقبض إياد هو عرب تيبه ورق نبي كنت كنا سيد صلى الله عليه وسلم تدكي ما خلانا قدوائي ما تدين كان عنا إلا أدياركين أفويني أدكي مخنوط كا أدكي مخنوط كا لورجري أفويني إلهي نار تكوفو جي عربت مركم جامعة عرب قدرني محل لجود ديدي وحال لجود ديدي مركم بيني صورة النزاع صورة النزاع مركم بيني ويل حاجة يدوم مركم ويس مينين هيك هذا دوين واحد قدوه يسوى يا بنا عايز ويجي عربت والله أرتكنوا عن كنا عربي حاجة يدوم مركم ويس مينين ببلح ولا هيجي يجي جوال ديدي عنو حرام بل حرام مقدعوي دين تسلم ولا مقرا أي مركم ما حنروح أرتكنا أي مركم ما حنروح أرتكنا أي مقدتكي een waraaba waan cunnaa yidiin kan cunnaa waraabaan cunnaa diin kan cunnaa adigii geelna idinka idin keenaa oo idinka yibinaa idinka cunnaa adigii geela waraaba yidiin kan danaga cunnaa waxaan maayay inay arayna gabadha uu seen heran buulay heran buulay saanu duwan nooc markaa saanu waa nooc markaa de wixii la diga raacay wadan wixii la diga raacay oodiga makhluudka ay aad yarkay idin ahaa yadda boolaha ee jeel ku dhaadhintay jeelka ku yaala ee Nigeria ee ku dhaadhintay iniga dalaga saaray dasaniga ma dabooli weyna ilaahay naarta ku fogaayo ninkii culimadii Soomaaliyeed oo dhan dilay ee gam ka dhigay markii leeyahay war waa khald in dumar ku rag la simayeen dad muslimeena eedu waa idin ku subay laakin waa idin ka subi أنتوا علماء دي سواق قبتي مجالات المقدسة كدري، مقدسة واحد كدري لا دوا يابانو عازوه، كيف يكلي ينتعلو لي؟ ده هو ده قاله تمرك، ده إن ده هو ده قاله بيت تمرك، دين ده هاي استوى نعمة، كيش لا يدي إن رجعوا تمرك هو سما ين سورة النساء بيني يي، إن نسخه القرآن كلا هاي ده نسخه، بثاراو دستين، كم ورابا يلو حلال ده ثارا ده ثاراو دسا، كم يدين كلو ورابا هو حلال كل واحد شابيسنا هو تواضع متينه. eedii dun koodu diinka ita ka adeegti kaana taala u dhisa dee isaga taala u dhisa ya yahay walu hooyo macaaye meega ma soo qabsanaysa halkan meelo doosa aniga meelo doosa meega ma soo qabsanaysa anu hooyo macaaye hooyada oo islaan yar oo deska ma sakiina weeyo gafar xulsa maxaa ka caaya anu hooyada macaaye anu hooyada boortooyo بقرتي هو يعني هو هذا ودرية دي هو يقبلها ورتشها هني هو هذاي هذي لكن هو إسلام يرد كذا دي هو هنا هو يوم لا تعم برد ده كمان إس جرب بيك عبسي كوري لكن هو هذاي عاين ها سيدا هو هذا ده إسلام يرد مسكيا ده كورا شيو كذا دي هو هنا يدون هو ده قرت كاره دونت تمورو أت تمورو ما كرنا كله بكرة عيسى ده ما أنا لو بيسرع ده نسكت بيجود بيجي ده يو يده يو حي يبني سبب بو حي غرا غرا عني راي يبني سوي ملاشة كي يجيبي كيس ما أنا لو بيسرع ده نيان و إيرك لو جيري أولا way adigu midan ba ku jira waan ka jambiya soo xiray tiid Nairobi imaray Nairobi da ku haystaatay Nairobi ba shant ya ciyaal isliiban ciyaal Nairobi ban ciyaal isliiban ciyaal Nairobi ban maxaad dal dhisataa aduuga maxaad kaga saartaa afrikaan ka aad liite balac ku qaadanaya afrikaan ka aad liite balac ku qaadanaya Jabuuti aan ciidan lahayn ba kulaalaynaysa adiga. Jabuuti aan ciidan lahayn ba kulaalaynaysa lacag ku qaadanaysa adiga. Lacag ku qaadanaysa. Duwaa weeli astay.
waa la casba aniga maalinta la igula argeysa dareen jabuuti baa ilaalinaya wa marka dalka dega tariibaya baa anigu dalkan ka baxaya walaal haddii la igula argeysa ama brocda dareen jabuuti baa ilaalinaya aad baa ku salaamayaa waankii dabdigni yaa jala tabro walaal baa ku salaamayaa haddii la igula argeysa ama brocda dareen jabuuti baa ilaalinaya oo qoriyay sita oo soo galay magaaladii aad u ka celinayay ka marka anigu hindiya qabanayaa ka baxaya anigu waan wana jiraya saaxib wallahi waan jiraya wallahi dalkan mar dambe ta kuma soo noqonayaba ka baxayaa dalkan uu hey reer Jabuuti waa dadka ku laalinaya waa saad leedahay hawadii baan leeyahay hawadii baa cayn kara hawadii ala kulli xaaladada hawada haysatid adigu farmaajo tiri hawadii waan qaata jambiga anaga rinji noo mari dacalka anagana soo ciga hadaan noo duriyada rinji noo mari anaga rinjiye calanka buluuga mari maalinta calanka buluugaad marisid dacalkayga rinji buluugaad ka dhigtid bar anoo kuna adduun leedinkii la yoreen war farmaajo rujoo daawadi u qaatay de hooyada wasi maxaa ka rabtaa maxaa ka rabtaa waran hooyo ma caayo ninka hooyo caayo laba nin baa iska dhalay haddii aragtiin dumar oo ninka hooyo caayaya waan laba nin iska dhaleen weey futada laga dhalay qof dumar ma dhalin hooyo sharaf bay leedahay way ku soo koraysay way ku dhashay sagaal bilood bay uurka ku jirtay aan ku siday waa gabadhaadi wad guursanaysa carruur bay ku dhalaysa waa walaasha wad guursanaysa waa hablihiini maxaad ka caay marka qof dumar maxaad ka caay waaba dumar ba maxaad ka caay marka adugu intaad ay iska dayisid intaad qori qaadid dhalinyaraato maalin kasta meesha la qarciyo qashinka gurine idinku maalin kasta meeshii la qarciyo umad qashinka guraysaanu idinka maalinta dhowotiro soobe la qarciyo waxa arkayay dhalinyartii soomaalida oo dees ku atagtan si wareede maanta ay midoobeen maanta gafaruusti dadad caadiga noqdeen ba isku tageen hiil qarannimo hiil qarannimo qashinkii markay meesha ka ururiyeen iyo qarxiba sideesi kala tageen isliibay ku noqdeen iyo neerobi ciyaarahooda ay bilaabeen ciyaar isliibaan ciyaar neerobi baan ciyaar isliibaan ciyaar neerobi baan intay futaan ruuxaan adii neerobi tagaa anu burcaan ka yimid waabeenka xalay tageen inay idhaaho ciyaar jarmal baan ahay mayd aanu jarmal jarmal ku xuntii baan ka way joogaa ma ka shaqaysanaya dumar gowanta dalkayga qabanaya daanu laakiin anu ciyaar burcaan ahay ciyaar ta ku dheer baan ku faanayaa anu Nairobi baad imanaysaan jambiyada xiranaysaan timaad casaysanaysaan shiishad bad cabaysaan yarta waa shidantee maa u sheegtaan yarta waa shidantee maxaad shidan markaad ka hadlaysaa dadku waxay ma shidantee ma micnay leedahay dad yarta waa shidantee maa u sheegteen yaciyaal Nairobi baa nayn disco dance ayaa ku baray disco dance ayaa ku baray disco dance ayaa ku baray niyo dad wareer iska seexda walaalayaal iska seexda iska seexda walaalayaal iska seexda waa daashiin wallahi waa daashiin billahi waa daashiin dadku markuu daalo qofku markuu daalo waxyaabahaas aad ka mid ah waxyaabahaas ka mid ah qofku markuu daalo waxyaabaha fara badan baad ku arkaysa qofku markuu daalo dii cawr muuse cabdillaah tagay magaalada gudisho la yidhaah wasiyada waa bagu saamaya ninkii la odhan jiray cawr muuse cabdillaah ayaa wuxuu tagay magaalada embabar u tagay berbera wuxuu la fageelaan rabaa la fageela ayaa rabaa iiba ii magaalada muqdisho tagay dhaa la fageela waa iiba oo dawaan rabaa keenay soo ururiyo baqaar ku ururiyo gafur culus tan miray iyaga oo istay day imaray saab anuu saaka wana oday weyn ilaahay baa weyn oo waxid oo daabahay leeg anuu daa arko abaa iyo diin haysta diin abaa iyo qori ku haya diin tan ka si diin leh akoon laaba maxaa ku dhacay daaba meeda waalta maxaad diin ka raxay waankan goriga maxaad u haysaa odaybaa arkay gafad culus taasoo are diinkan beesu joogaa bal maahan beesu ka joogaa maahan maahan are diinkan beesu ka joogaa war diinka la sii daayay oo freedom diin diinka loo doodo reer Soomaaliland oo qofka soo sawirka diinka saaro profile-kaaga sawirka diinka profile-ka saarta caalamka ay la hadallo dadka carabta ay lahayn carab bayna dib ugu noqonay la hadallo waxaan aanu dadkii wana afgaran lahayn anaku niyo dadkii wana afgaran lahayn dadka gafur uusti anaku wana afgaran lahaynay oo warka hore waraaba aad nagu qaateen way cuneen imigra diinka bay cunayaan nu afgaramayna dadkan dana afgaramayna makhruud kooda ugu weynaana waxa weeye ninka yidhi weeyo dumar yar ku waysimay yafku weynaan oran jiray in siyaad barre ragga dumar ku waysimay in buul waati laga raacay odayaashii masaakiinta ku kacay ku war diinta islaam waxaan ka dhigimay sara waa ki muqdisho kullayi muqdisho waxay ka digilaaday waxa weeye 90 ka wadaad
masaakiinta muqdisho lagu leeyahay ee muqdisho deg deg ilaali haddaad rabtiin dad caadiya noqotiin oo nabadiini iyo sharaftiini iyo kala dambeyntiini ilaahay idiin soceliyo oo ilaahay nabadin siiyo annagana waa idiin ducaynaa walaalayaal diinka daaya cunne walaalayaal diinka cunna ee diinka walaalayaal daaya diinka daaya walaalayaal iska daaya diinka walaal ariga cuna horta ariga madal qul laba ariga horta taqaanaan cuntaan de diinkii walaaba cunaysiin nin weyno diin taqsiinsan daya la fadhiisan kara ambuladi baan dad ku qaata nin weyno ambula taqsiinsan waa soo fadhiisan laakiin nin diin cuna lug diin nin soo nin lug diin cuna iyo ka war waa fadhiyaa kule soomaali baan ahay wadaad baan ahay diinta ka qaana wadana diin cunaya warka faruuluse diinta ciyaarta laga daayo diinta ciyaarta laga daayo dadka faruuluse bari dhahdaasna wada arkayseen inaan ka hadlayo wada arkayseen isaguna oday yaro gafur culusa oo qadaad weyna oo yidhi sawirkii nabiga haya wuxtaaysa loo qaadayo allahumma sallam sallallahu alayhi wasallam bal dambiga inta laga eeg bal dambiga inta laga eega sheekhu ugu weyna waa sheekh dabac sar weyn nagu soo daayeen gafur culus gafur culus to sheekhu ugu weyna nagu soo daayeen waa dabac sar weyn Saliidka Maria Futada walaalayaal Saliidka Maria Hargeysa yimi oryatan kimi jaajiska Hargeysa saadi jimce dadkii way ka tukan kari waayeen laakiin nin saliid baad bay sadaqa sawrayse nin weelo saliid ka dareereeyso dad kale deen la tukado raba war diinta ciyaarta laga daayo wariyaale kafur uuse diinta ciyaarta ka daayo walaalayaal horta diin mar isku diin beero haysana mise kala diin bayna ragina diinka cunaya da waraaba cunaya كل هوان قاد هوان حد قاد حيوان بابا تيبي هرتو موقت ان تدك افريكان كاي رقا ليلا او كامارون تا كونغا دا ايد عمنان ايد يبس الله عمنان كامارون تا كونغو ايد يبس الله عمنان وادقان افريكان وحن دينا كوا حمد القادان كرين وحن دينا كونا دينا عرب بيني انا كو تد عرب بيني موقت بقرتو يدو عرب وين لا يابني تدك ان دين كامونا ييو waraaba cunay waxna wala yaabanay laakiin wadanka afrikaanka weey wadanka afrikaanka meel dhow arkaysa qadaad weyn too shiilanaysa arkaysa mar daan yaraabay ay sawir rugayba wallahi way soo socota wallahi way soo socota wallahi suga waradigu suga niyo deedu maxaa la degdegaysa suga way soo socota wallahi way soo socota meel dhow iyo ka taxiin sir ay bay ku marayaan cunaya waxa wadanka afrikaanka weey dhaqan umad Soomaaliyeed lagu yaqaan ma aha dhaqan umad Soomaaliyeed lagu yaqaan ma aha maalin kasta warka Muqdisho ka soo dhaawaa dhilo maalinta Ilaahay soo gudba Muqdisho warka ka soo dhaawaa dhilo noqonaya waraaba la cunay diin baa la cunay sawirkii nabiga la haya diinta ciyaarta laga daayo wariyaha walaalayaa isku ducaynu walaalayaa saac bi saac diinta ciyaarta ciyaarta ka daayo diinta ciyaarta ay arkay daday walaal saac saac weynu daalay maskaxda yar weyn warartay de maskaxda yar weyn warartay walaal gabadhu uu sanin baa diin ka yibiyay sheekadan anigu ayuu gaadan waayay arbaskaasno sheeka tiifiga waxa ka daawaday waxa la yidhi haayadu eeg bal dhageysta haayadu ayaa waxay ka keenay diin haayadu baa waxay ka keenay diinan baa waxay ka keenay dibadda muqdisho keenay 200 diin way iibiyeen diinta diinanka iibiyeen baadna kuleeyeen ala soo qabto waa shakadan idiga sheekay oo ninkii u lahaa ninkii isaga odagaayeen adeerkeen Allah yarahma difil janna waa shakada daawr musaad la weey shakada awr musaad la weey laba nin oo duriyada baad u qaylaban maalaya muqdisho tagay oo dadka diin diinka kada ka yibiyay dadku diinka qaata law ka furu ustaas miyuu kuma diin bay garanay ma waraabay garanayaan wuxuu loo kaaba daway qaadanayaan midan idin kaga tagay reer Soomaaliland midan idin kaga tagay waxa weey midan idin kaga tagay laakiin yar tar reer Soomaaliland qof kasta uu soo kaca ama qofka furfurcoon ee reer Soomaaliland uu soo kaca ama barnaamij bulshada daga soo kaco ama telefishan uu shaqeeyo ama noqdo qof siyaabo kale usoo aan baxay oo ka jooga Soomaaliland
kala duwanaanta lacag bay ku baahan doonta lacag bay ku bisataa ku baahan doonta dhalinyarta imiga TV-da hadda ka shaqeysa dhamaan reer Soomaali laana dhamaan rag iyo dumar Soomaali weyn baa taalo ku soo lacag bala siya ala qof laba koon doorar bala siya aloo soo rusqashayal bay noqon caadiye qadad weyn walaalo diin kale iska wareega deelan 2018 baa soo tagay soo galay 2018 baa soo galay idigoo tabaadani baad maxay ka sii wada qadad weyn 2018 baa soo galay ma jaamacatul arab tan ugu daray an arab idin ka dhigay aan ku arabaatiin aan ku arabaatiin maanta dadku waxaan loo hortagaa miiska loo hor fadhiistaa warag waraabay cunayaan diin la jeebada ku sitaan rag waraabi taxsiinsan yindi tiimana diina weysteen diina weysteen waxa uu yawaan walaal maxaan ku ahay hayawaan maxaan ku ahay madiinka iska daayad cunaysta hayawaan hayawaan cunayaa tii madiinka daawan hayawaan ku ah balniyo dadkan eega nimay walwaalan nimay war walaal diinka la daayo diinka yaa la cunin ilaa waxa dad looma hortagi karne sadinka la arab baan hayday dhaqanka afrikaanka waxa ay u cadaaday dhaqankii afrikaanka ee koongada iyo kamaruunta inay bisadaha iyo daanyarada cunaan eeg tii maxaa daanta adigu jambigana waraaba kugu jira halkana diin baa kugu jiray labada daan minna diin baa ku cunaysa minna waraaba ku cunaysa xaqiiq u tukana marka waan bloogaaba hey nijaajidkaasi oo wada galaysaan waa maalin jimce ani maalinta igu nahay inta badneed waxa weeye maalin jimce rabadaan bay ahayd waxay ahayd laytur qadarka maalmi la isugu yeehe nijaaj baa lagu qarxiyey magaalada de muqdisho la yidhaahba la qarxiyey gabigiisiiba alshabaab baa sheegatay nijaajka waan qarxinay bay ku leeyihi waa rabadaan waa salaad jimce ومالمي خير كلها إلا سوقي يدل تخدر كدل سوقي يوي بيدت كأنت قرحيا بيكلين شنادا نقولينا ده شنادا نقولي سنو مقرنا يي شنادا نتت كم تشاش كتشوقي دل دل قرحيني يا شنادا دلو قلي يدك فرحولو سي الدين كلا عونا يدك فرحولو سي ورابا الله عونا يدك فرحولو سي سي وركينا بقل السد يدك فرحولو سي مقدشات كفرتين حاج يدك فرحولو سي وردين تعيات كدهي ورياله دين تسير عيات تشيت كدهي waxa la idinku cadaabaya maalinka sad ku qaraaysan wadin xumo maalinka sa waxa la siraadanaysanaa loo holcaysin wadin xumo diinta ciyaarta dalaga daayay kiina idinku weyn idinku sharafta badan leh aad muqdisho aad uga taagteen taalada uga dhisteenna waa odaygi waa maqnuudkii ugu weynaa dalka Soomaalida siyaad barre waa maqnuudkii ugu weynaa Soomaalida ninkii rag iyo dumar way simayeen ee aayadihii quraanka ayadii quraanka iyo xadiisyadii rasuulka sallallahu alayhi wasallam beeniyay ee dooriyay eedii ragay dumarka way siinayeen ee culimadii dadka ku xadii laayay diintii iga dhaqankii waka maantana waxaad maraysaan inaad tiraadiin diin waa xalaal iyo waraabu waa xalaal maxaan markaa hawaan qaatay hawa saarayo qof waraabu cunayaa waa diin cunayaa waxa yawaanabe iyo arani maala ani maal baatay badi maxaa wax ka weydiiyey badi diin iyo waraabada cunaysa abe adeegdii hawaan qaada warani iyo diin iyo waraabada daawey kama qaadaante hadaan si leedahay diin iyo waraabada la cunaada lagu qaataa wadada Soomaali leen hadaba dar waxa aswaani waxa ay ka qaadimays diin iyo waraabada la cunayo wadada Soomaali laan lagu qaadayo ama diin cun ama waraabada cun wallahi ani wallahi ka tacami maalinta hawaadan ku qurayna maalintani jambigeega soo rinjiisu ee xagga aniga soo xiga rinji Soomaali gabruuluse aad badi salaamaya way si fiican meel kasto aan joogtiin way salaamaya dadka waxba ka qorina dadkan dad walwalaan weey reer Soomaali leenow dadkan waa dad walwalaan weey shiikoodna waa dabacsan weey oo saliid baa saaftad ee ugu dareereysa saliid baa dabada saa ugu dareereysa gabigiisa ba shiikooda yikana saa waa weel kula dad muslim baan ahay deer alxamdulillaah يكنا سوا هو اللي دم مخلوط كذا دا ورايستان كل مسلم على كل دير الحمد لله ده كان جاي عايا إن شاء الله إن ما أنت مالو قيابة بالنوكر حق هذا يا
war albaab gooniyo tan galaysa adiga noocaagu adiga iyo siyaad barayo noocii makhruudada oo dhan waxa tan galaysa albaab gooniyo inagu dismaarkaynaba dismaarkaynaba makhruud baad yaad bay salaamaya tabiib fiican meel kasta aad joogtiin waan salaamaya nabadgelyo waa la iska dugtoonaado dadkan waraabaha la ordayay iyo diinka iyo waxaan la ordayay iimiga qofka soo saaray facebookaga diin waynaan diinka dee u gurmanno diinka waynaan u gurmanno dadkan diinka cunaya dadka gafar culus taha gafar culus stop kill diin stop kill diin joojiya dilka iyo xasuuq iyo gumaadkad ku haysan diinka yala joojiya red now aloo gurmanno diinkan iyo diinka ar diinka muu diin soomaaliyeed ahayn baa kaloo gurmaday nimayo baa kaloo gurmaday ragu baa kaloo dhadhan bay ku hayaan macaankaasi ku hayaan abo dinka macaan waaye abee fiican dhammaanta waa islaamayaa khayr baad rajaynaya dadku waxba kama qoranayo anu dadka waxba kama qoro wallaahi oo billaahi oo tallaahi dameer runtii walaahi ma weydiiyo anuu qadaad weyn dameer runtii walaahi ma weydiiyo dameer lama walaahi ma weydiiyo idin kale waxbaad soo weydiinaysaan oo soo wareysanaysaan boo hawa la qaata war hawada iyo qaadi karabo dhulkii baa la isku haystaabe sawta dhulkii la isku haysto leeyahay walaal meel soo qabtaad yaray maagtid waa aad nigara caydid waale isugu leeyahay soo qabanayna horta yar ayran ayna yara maagte sharmidayna maagto anuu habla weeyey maaga laakiin ragga soo koray hooyada oo soo makhluud baad hello السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وريا برعة. والله إيه ورنا. ما في عنده والله. إن عبد القني بقى وحن كده هنتان وعي. بليس برعة هي ساقة بتينا لها الله رباي. صح صح أبوك هي وان تاجر نوا أبوك هي. إذا جاي سفر تعالى واقع سقور جاي على كم تشد. ما شاء الله. كي كلا نواقع سا ما شاء الله ده. ما شاء الله ولا لكن على قد على قد توريد باكو يا قران كان كربيو سد سد كي كان نواكا ما شاء الله ده ما شاء الله ما شاء الله يا ايوا الله اكبر اخي ده برع انك دا دعايد انت انت وانا عايسين هذا المعند انك دا دا بليز والله والله اسمع اي واحد ما مر شيء قلنا ديما دين تو كان دين كي مقدس وتنا سوايست انا وعي كريم ما ودا دعاي ما ورابين هرو سوتنا وقت ورا ورا وحلال هذا ولا المعند هاد برع ده بليز ده نجا قلنا ده أنت أنا نقول فينا هاد عبد القني أنك هاد دعوودي عبد القني حب أيوة مرحبا هاد إيه جيسو مقدش عربينا وكو مقدش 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 ميرا عيسى ما يقول الله إلهي مجي برع ما قبنا برع ما قبنا ولا برع ما قبنا ولا المعن برع ابني أنا والله بلا على أنت ده بليز وانكو برياي مقدش ميرا على بلا على نقادنا ناي ku raaci la haba muqdisoon ku soo raaci la haba hilib geelka idinku macsuuntaan aad isoo dhigteen ba inuu yahay waraabe in hilib geel yar dadka ma kala garanayo be soo tamaasho dadka waraabe war hilib ari aan ku siina hilib ari hilib ari aan ku siina oo deenay ilaan waraabo ba ila ari ku leegi waana billaah diin yahay ba dadka billaah diin yahay di hada burca aan ku sheego burco hada dadka dhan Soomaaliya dhan kuma caynin de madaxa noo saaranta walaal ayayna kaba geedi hada waye he burc naga yareey bal ayaantan maartay wax yar soo daa ayaantan bal naga yareey bal dawlanu korigi waan dhigay baan korigi ak 47 kuma dhigay idinkaas soo riday baal ko soo qaatay oo meelahan la carriyo ni kala carriyo la awoodi waan qaadanay awood qaatan oo nooma hormada ugu naga qaateen idigeeso de ni kala defiri waa wax ni kala waxay tahay ku sheego qof kasta meeshu joogo u niikiya dadkan hada Kenya jooga dhahaysay Kenya joogan way nikinayaan way ku faanayaan de qofka sameeshi joog waa hadda aniga Mareykan aan jooga waan ku faana Mareykan laakiin walaal macay sax daay Mareykan ku faan Mareykan wad ku faani kartaa Mareykan dalalka caalamka ugu horeeyo kamid iyo waa caadi walaa ku faani karaa laakiin dal ficil idin ka dhaxeeyo eeg Ethiopia iyo Kenya hadda nahay umada Soomaaliyeed hadda nahay
waxayna ka dhaxaya fiil ama somaliland aanu ahaano ama somali weyn adigu ahow fiil bayna ka dhaxaya dad sababa iyo nairobi adis awo iyo nairobi inta muqdisho ka timaadi adis awo inta nairobi timaadiin ciyaal isni ciyaal nairobi baan yarta waa shanta ma u shaqtay jamiila soo caafisatiin anuu waxaan haystaa dhaqan xumaan u haystaa dan waxa hadda dadka dhan ma ahan de waa few people dadka dhan ha isku dare few people si qabta waxaan ku maagnaa waa inta walaal wax kale maaha may qof kastaba xor u leeyahay walaalo qof ma xukumi karo ma jiro dadka lama xukumo ma xukumi karno qofka dinkina ah ninkiyo qofka diinta ka baxaya asaga u taala laakiin walaal macan caayda naga yaray ani hadda waxaan ku soo wacay caaydan bas naga yaray intaana nagu filan dee meeqa magacaadna siisay gafruu cusub ka qaata waan qaadanaynaaye niga daacaydan badan iyo waxaad noo bixisa hadda intaan ku fiirsanaye maalin kastaa ku fiirsada laba iyo toban magacaad noo bixisay niga daa wey walaashi wallahi waa ku taageeraa minan fiican bata dhowr jeer waa arkay barnaamijyan ka hadlayno adigoo ka hadlaya walaalo dee dadka noocaagaas oo kale anaga waan jecelnay waan soo dhaweynaa qofkasoo dhaweynaa ina aaminsan anaguna adiga waan ku aaminsanay walaashaybaata madaxa noo saartay kusoo dhaweynaynaa hargeysa waa dalkaagii waad iman kartaa anaguna mugdisho waan togi karnaa adad nagu soo dhaweynaysid laakiin dadkana maagayna caayayo maalin kasta dalka nagu caayayo anaku ilan ku horta waa ceeb in lisacaayo aniga somaliland madaxa ii saaran tahay waa dad walaalaheeya cabdiqaniya kamid ah dad badanaan aqaanaa maalin kasta waan tagaa laakiin walaal macan 12 magacaana sisee naga yaray inta unbaan kuu soo wacay hal magacuu nasii de walaal idinkuwas idinka nasiiye murgaan lamanase qashi lamana siisan waxaan magacyada was ka soconayaan qadaari weyn gafarcuna siiyo idhegeyso muqdishoan ku wadaa isdiyaari muqdishoan aadaynaa baasaboor cusuban ku siinaa walaal muqdisho ma qabanan baasaboorka siisa waa nooc markaa dee kii somaaligan ku siinaa meel kasta ku maraysid u maxaa maraa ku falaaday ka soomaaliga ka somaliland adiga ma ku siiya aniga isii waan qaadana wallaahi isii waan qaadani isii waan qaadani hadda somaliland u socdaa wallaahi after 1 month somalilandan u socdaa haddaad isiis waan qaadani haye walaashay soo diyaar garow baasaboor baan ku siinaa reer somalilana buracana waan kugu samacsubeyna anagu buracan kugu samacsubeyna anu argeysa ma kala aqaane idinku mid baadna kaga badiseyno reer soomaaliyow gebio xaas war xagga ka timi qonaya muqdisho adna xagga ka timi ani ciyaalka xaafadan ahayno ani ciyaal muqdisho ahay marka muqdisho qaad weyna eeg anu reer buracan ahay buracan anu kayn anu argeysa dakon faarayo anu argeysa iyo buraca waxaan oqaanaa laba magaalo simanto isku mid a laakiin dugaadigiinu waa war xagaa ka timi aniga miyaha aniga ciyaalka xafada suuqa xoolaa la garaano idhegeyso dadka hargeysa niga fiican dadka burco waxay wataan burburay wataan burburay kula dhacayaan bur horta burca ma tagta adugu burca ma tagta adugu burca ma tegin laakiin hadda hargeysa usoc burca ma tagaayi adaba waayo wadaa yidhi cabdiqani haajad tobabar baan aqaanaabaa tii abwaanka iga weyn baan isnaqaanaabaa tii weli buud ma ku arag isagoo sitaa maray gujogabruuco waxyaabaay ku caantay waxa weeye waa sportiga iyo kubadda ku caantay waxaanu waa bogabaganda suuqana loo geliyey weeye reer hargeysa loo geliyey burkayn waxaa ma jirto anagu sportsman caankan iyo kubad baan buruca caanku tahay idhegeyso waa kaan tagayaa walaal macan caayda way reebantaa caayda ma fiicno 12 magacaana siisa hal magacna sii hal magacna sii dadkana soo qaba adiga uun ha hadlina dadka soo qabo dadka waa la kaftama waa la hadlaa waa la caa ahay markan dadka soo qabanaya waa markan yacni barnaamijku dhex taaliya ama doodi yahay iminka lifeto iska soo galay uno waxaas dadkii dileer caawe iska tag mawt tayma ayo mugtaa waayahe waan kaa tagaaye walaal macan isdeji caayda naga kala yaray laba iyo halna si waxaa badan naga daa dadka soo qabo haye walaasha gubbat anagana madaxa noo saarata waa ma ku heesaba caawa weligii ma heesi ma ku heesaba adiga caawa adiga yarta waa shidanta ii qaataasan ka helaaye la ilaaha ila allah maxamed rasuulullah meed waan ana waxaa islahaa heesu sameeye ma islahaa abwaan cabdikhaliid dow qaad ba islahaabe haye bal hal heesi igu dhufo
تيرت واشنطن ها ادو هيسين اد كيسا ده كوين من دمت كوغول فريا كوين من معام كوغول فريا هيسين من معام كوغول فريا يو كوا ريغا ما كوا واي نم باتاي انغا دومر كو دغال دغال كما دحيا دومر ما يوال اوغي هاي لكن سفيري دتك اني كو فيرسدان عافيه عن صدق كو كو فيرسدان كو قاد دغي سو اسم كو قاد يا ولي با دغو فاهم ليش هاي يقان او كفرعوستين ويقادو هاي وحيداهان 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 قعنتي ميديقي قعنتي بديحي قداشي مركان بنتو نين ما قرسن لهاي دي ألعاد كينا قادة صمع وهيس كرتوي ألعاد كينا قادة وهيس كعين وفيعان قعنتي بديحي قعنتي ميديقي قداشي مركان بنتو أبو أبو نين ما قرسن لهاي دي والله وهيس خطرة والله وهيس خطرة وليه مركان بنتو gadaashay in mad gursan lahayd oo mad dibatay gabadhaas waxaan u gursan way aad waxa ku saamaya xigmad bay ka tahay kulli xumaanad kama aha aad ku saamaya hadduway haddu waxaan kaaga tagay dhageyso walaal macaan dadku siday ku fiirsadaan umada dhan ku fiirsadaan aniga waxaan fiirsadaa in ahmed somali lander mal dhaha wiilka saxda I know wad ku kacsan tahay laakin si fican u hadla dadka uu soo qabtaa walaal de naga daayda hada qeyran ku rajeynaya caayda naga yaray hay walaashi madax ay saarantay walaashi hees kala ma ku qaadaayo waliba fahmayso deesina ma macaan anuu arigu siina dad buu dhigaysta hada fi hada gabaran ku ku dareyna walaal macaan gabaran ku siina kaal muqdisho ii raac walaal loo horta gabar baan idin siina horta habla horta lama diidi jirina hadaan diido ilanta waxa la moodo laakin walaal haasba qeyr baan leeyahay bas bas waayah bas adigii haaskaaga waxaan igu casiibay muqdisho please kaala deemo ana ka masuul hoosiya oo soo qoray yahay oo rota barti yahay bar gidireed dibraayda hayne fuusiya ka daraaga daba hada hada gudray iyo dibraaya aan bulo waxaan walaal ma cunto wacdaa guu imagayda rota maaga saar soo qoray may qaba ayadana qaba dadka la hadal la sheekaysa soo qoray fuusay aha marna dadka la sheekaysa marna qaba marna hadal ku qaadaya hees kan ku qaadaya haya soo da heesta ma garanayo cid samaysay laakiin heesta xaqaas la ka dhageysta anigu barigi heesina barigi waan jeclaa laakiin gadaal baan ka arkay waxaan inay xumaan idin ka ahayn ama fanka inaad caydiin ama fanka aad maagtiin laakiin waxa idinka tagay xun toosiyo baas leedin dow la qof heesa qof wax toosinayay soma haye haye wuxuu yidhi ilintay dhexdeedaan ka arkaa wuxuu oranayaa mo gowdi iyadoo dii waxaanaysa amba waan ku jeeda ilintay dhexdeedaan ka arkaa waxa qaada cadaanka ku cad baa qaada ajagis iyo kan dabada gaaban leeda ajagis aadka hay in burcay waxaan ka helay ajagsan maalintii lagu xir hargeysa aan ka helay wallahi ninkoo madow ay maala madow eh wallahi bu feeraha siigu dhufta feeraha feeraha ha tani uma garanayo dadkan reer rageysa qofka feeraanba u dhaca dabacsan waa tii la feeray waa kooda ku siiray dhibaaxayba feerka duriyada oo bilaayba feerka duriyada oo nuclear waa yaabar yar oo qofka rageysa tagaa la dhibaaxaba u dhacayaaba qof taaganba waa wayi qof taaganba waa la feeraya ambulance ba qaadaysa iyo kariyo ba qaadaya qof iyo waafi yaani waa yaabar yar waa yaabar idegeeso waan kaasi tagay in waan shaqeynaa waan kaasi tagay walaal macan please laba waxad nasiisa magac inta kale naga reeb please gabadhaana soo qaba aan dhageystay laban misiye labadan isiye idu kala qaad doorta qadaad weyn iska galay dadka fuxul soo waad qaata fiiri gabadha soo qaba aan dhageystay gabadha soo qaba warwa soo qabaraya gabadhan aad bay u doodaa waaba gidirta waaweyn weeyay tayar yar kama aha baan buleebista taawla ay akhriga ku dhisa soo qabanaya iyo walaash way taaqaban dhageystay haye waaye nabade ay walaash waraa dhigaynaa edey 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 fusiyada fusiyo alaabiye soo qabanaya caa fusiyo wallahi weena fiican weeyo weena fiican weeyo oo gaba oo sharaf leh weeye anagu dadka sharafta leh weena soo dhaweeyna dadka sharafta leh qofka sharafta leh deesma qariyo qofka sharaftiis waa is qarin karta maaha aan dadkayna caayayuu managu maagayna ina haystaa ina dhibayuu managu haysanaa laakiin dadkana caayin ana dhibin ana maagayn waa walaalaha iyagu waan soo dhaweynayna waan soo dhaweynayna foosiya meelay naadha foosiya cambuulay row foosiya cambuula waa taraa haw wallaahi imika daba maanta baalaha baalaha laga rifayaa maanta
waxaad aragtay inuu daano dadka baalaha ee Karifay maanta hadda baalaha hadda laga faray daraga Karifay walaal. Salaamu calaykum. Wa calaykum salaam ii waran. Waak salaam Ilyas Burco, may maqlaysaa? Waan ka qaaday ka qaaday quluxa ii waran ka waran naxwaasha. Waa aad iyo aad baan kugu fiicanahay. Saac waru soo dhaweynaa dhamaatayda dhalinyarta reer Soomaaliland waan ku soo dhaweynaa. Waa walaashay. Anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay. Wax kasta oo horumar ku saabsan oo ay Soomaaliland sameysteen ku faraxsan. Masha Allah. Laakiin marka aad tiraahdo qadaad weynka waxaan isiraadaa niyo Ilyas Burco sanqaroorkuna ma dheera. Waji shushubana waji carbeedana ma lahan. Asagii waa qadaadkii weyna sawi jiraan baan isiraadaa kaligay baa isiraadaninkaas Burco u qorane. Good good masha Allah masha Allah good good marka waxaan leeyahay Soomaaliland hambaliyo anigu ma dadka buufiye caawa aniga la ku rugmanaya caawa aniga la ku soconaya haye haye iyo sheekada heesahan hanaga caayin anaga hadda heesaha heer waa idinka fiican xataa degdeg fanaankeena ma dhageysan miya mursal fala degan oo fanaan u soo fala degan mursal fala degan baan waa ban yaabo waxaan wax xikmad ah ku keenay islaahayo heesanka tacaylka uu ka xaliimoy wax xikmad soo abdigani haa october baa sameeyay imi ka abwaankan abwaankay abwaanka dalgan bugu jiraa abwaanka sameeyay maya maya waxaas idinka iska dhaadhacsiyay asaga sameeystay fanaankan daqiiqadu ku sameeyaa heesba haddii Soomaaliland u sameeyay idinka marka hal hees sameeyaysin yeeris an yeeris an yeeris bay qabsataa heesta inta ka sameeyaysin dee abdullahi xasibaan wici dee ina isla weyn baan wici dee heblaay kidaan wici dee maxay baan wasan baydu ku qaadataa marka fanaanimada awal ba sheegan jirteen tiina waa la idin kaga hormaraa abwaan waxaa yimaaday 2 minute 3 minute heesaha ku sameeyanay oo weliba heesihiisu degan yihiin ya sinta sulaqaamarka ya bal ku dhufo heesta qatar waaye sinta sulaqaadi awalna kala degaydusheed qaylo dhaan bay ahaayeen wixiin qaylo dhaanti baan ka raysana reer waqooyi oo tibaha kala degaydusheeda waaba kasoo jeed waaba diidayba maya heesaha qaylo dhaanta iyo waxaas iyo indhacadayskaas iyo waxaas waa kasoo horjeedna heesuhu waa inay deganaadaan marka waa slow music weeyaan ka waran waxyaalaha qaylada waa nacna anuu habeen dhow tanaan ku arkay adoo adoo ku ciyaarayaan dhageysanaya u ka jacayl u ka heestaa dhiigga raacaysa maya heestaasi hees aad iyo aad dadka dhan uga wada heleen waayaan reer soomaaliya oo dhan haddaan nahay fanaankeena cusub waan taageernaa xigmad badan baa ka buuxda caawa xataa meeshaan buu ku jiraa waa soo jiidaynaa laftigiisa waa wareysanaysaa marka ma laydinka helaa idinka abwaan daqiiqada wax ku sameeya madkii xadraawiya laga saara anaga yacni nimankaa rasbektada u hayo abwaanadii horaa kama hadlayo laakiin kuwa dhallinyarada oo da'diisoo kalaa waxa lagama helo aad iyo aad bay maskaxdiina hadda ay islow ugu jirtaa waxyaalo kalead ku mashquulsantihiin teeda kale reer soomaalilano ma intiina buufiska qabta mase reer soomaalilanka xaqiiqda kuwa buufiska qaba buufis bay qabaan oo anagu dan iyo heelo kama lihin laakiin kuwaan buufiska qabin anagu waxaan markasta taageersanahay horumarka madaxweynaha cusub xisbiyada sidaa wax u kala dooranteen nidaamka waxaasoo dhan waa taageersanahay marka foosiya iminka foosiya iminka laba heesood bay soo bardhigaynaa laba heesood isba bardhigno heesta ma taqaana ay qaado inantan la yidhaaho kin jaama itraada beenbeen ka baxay bilaayada kacsan abwaanka sameeyey halka min lo jooga cabdiqani haaj october baa sameeyey marka marka u kaa jacayl baa ka fiicanba taaba taas u kaa jacayl baa ka fiican oo waa degan tahay tani waa slow music way fiiri heesu waxay kala leeyin rnb slow hip hop shaqo ma isku lahaa ma fahanta marka anaga heesaheena mursal uu qaada waa rnb wey drnb way degantahay ma ujeeda
Thank you very much. Merci beaucoup. Grazie mille. Tashakur. Tak tak. Madaba buona. Grazie mille. Tayari ya Francis Bode do Asgudar. Marka adigana wa ku salaama ya dadkan ayda ka daa. Birka maal hada guursatad gawar gab dadkan aqalaad weyn ku sheegtay. Tawa wan qabaabe maxan naaka aan da ku falay. Abad mid baan qabaabe maxan xagan geeni ya Francis Bode. Bilal ilaa weeda. Ana tawa maskaxayro ku siyay. Ana wa maskaxayra. Wa baant. Aye. Bariba oday awoogay guursay saddex dumar guursadii ee awoogay haye tuu waa ka soo togo markuu soo qeyla suuqa ku qabtiis waaray dhowrta tiibada xalay ka timi haye tuu ka yimu garan waayayoo tuu ka yimu dib ugu noqdaa aa marka dambe uu taado war heedha soodigi awl xalay halka uu urdii maxaa u tagi weeyay wuxuu yiraahaa laa macuustani loo yaraa bani loo noqdo alaabtu intu ilaawo dib iska noqdaa marka alxamdulillaah insha Allah waska fiican tahay waxaan kala caaw halkaan ka xusayaa janan oogey oo la soo daayay ee wasiirka maaragtay dhalinyarada ee Facebook waxa leenahay congratulations kullay oo maadan xirnayn xafadaada joogtay dabacsana waxaan leeyahay anoo ku hadlaya magaca Soomaali weyn aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee sheekhan waa sheekhan dabacsir inuu nastana waan u baahneen asagoo nuur ahay oo noo soo noqday marka qofkii Soomaali weyna oo Soomaaliland lagu xiro xabsi anagu uma naqaano laakiin waxaan idiin naqaanaa meel lagu soo nasto dad badan ma marka nasiinada iskeenayna ay ka mid tahay maama milyoon bam misana bam misana bam jeelka insha Allah iyada iskeeni doonta marka kolleyba dhulkeedu way cidka xigtana ma laha iyadana inaan noo soo nasiin ma rabna reer Soomaaliland waxaan leeyahay in maadeeriyaal nabad ba haysataan ee madaxweynihii aan Soomaaliland madaxweynaha horta ugu samirka badnaa anigu siyaasadan aad iyo aad u dhagdhageeyaa wuxuu ahaa Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaan hadaan magaciisa saxay ee wuxuu ahaa maaragtay madaxweyne aad iyo aad u dulqaad badan buu ahaa sharaf mudan taariikh mudan aanan qaba inaad taalo u dhisi doontin hadii Ilaahay idmo haddana mujaahidkii Muuse Biixi Cabdi baad madaxweyne idiin noqday oo waliba nin aan isleeyahay wax badan buu qabanaya ee reer Soomaaliyo dhan dadku idin ma wadaa ma baahay faraawulada loo soo tuuro foosiya foosiya loo soo tuuro foosiya imi ka weyna maanaysa laga dayin oo qaado gacan inoo qaado midka ma meel buu ka bixila oo ina maagto loo soo tuuro faraawulada waxyaalaha loo soo tuuro wax weeye boqolki boqolka boqolka dumara ay imi ka nool mid baa laga helaa foosiyo kale ay foosiya marka waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi mujaahid baa tahay ninka waxa tahay Soomaaliland waqti badan ku dhumiyay waxyaalo badan u qabtay waxaan leenahay maxay ahayd taayay aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa Ilaahay ha kula qabto kursiga Ilaahay nabad meeshiina idinku siiyo laakiin buufiska joojiya anigu waa idin fiirsada reer Soomaaliland dad badan oo buuf qaba idinku jira oo yaraa deewana la soo eegay deewana la qaayiraya deewala way intaba inala hadashay dee Muqdisho inala hadashay marka anagu reer koofureed baanahay anagu gabar Soomaaliyeed baanahay koofurta ka soo jeeda aaminsan Soomaaliyo dhan ayadu inay leedahay ah gabar baar ka siraa oo irir Soomaala oo beelweynta hawiya oo hadii laga hadlo Soomaaliyo qofka kaliya oo ka hadli karo meel soo istaagi kara aniga ay tahay marka waxaan idin leenahay hambalyo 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 mar labaad hambalyo guul iyo gobnimo reer Soomaaliland ku dayashaad mudantii wax wanaagsan baad qabsateen Muuse Biixi Cabdina waxaan leenahay maasha Allah tabaarakallah xilka Allah kula garab qabto dhamaantii kaga faa'iideysto janiskan caawan ku helay foosiyay siyaashan ku wadiinaya waxa weeye ninka la yiraahdo dabcasar ninka dabcasar la yiraahdo ee meelaha dadka umada Soomaaliyeed oo dhanka af laga diinayay guliba geysa tagay sida fiican lagu soo dhaweeyay markii halkan carrarayeen boladiisu carrarayeen lahayd dabcasar free dabcasar free magaalada Muqdisho waxaa lagu xuray nin siyaasi ah lagu xuray afar nin baa ku dhintay xadhigiisi waana la soo daayay maxkamadda ugu sareysa qalabka isteeda Soomaaliya waxa tiniga soo bilaa dambi afar qofna way u dhinteen ma la oran karaa xadhigii dabca sarba lagu qarinayay ninka odayga aan horta hore ninka la yiraahdo dabca sir maskiinka la waa nin iska Soomaaliyeed waa nin iska kaftama waa nin aan cuqdad badan lahayn laakiin anigu waxaan aad iyo aad eedeynayaa oo markasta aan ka soo horjeedaa dadkii maanta la xiray social media-da soo fariistay qabyaaladda aad ku hadlayay
dadka maamulkooda xataa qabiil ku tilmaamayo lahaa Doorlandi dadkaas aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Maamulka Soomaalilandi waa maamul ka da'weyn qabyaalad, waa maamul ay dad Soomaaliyeed iskugu tagaan. Anigaan kula hadlay reerka aan ka dhashay oo beel ahaan marka la yiraahdo Hawiya oo Habargidira oo Cayra oo Fiqishinaya oo maxay ahayd taaya ayaa meesha degan, ma fahanta. Maasha Allah, idinkuguma tilmaami karo inaad tihiin maxay ahayd taaya dad un qabyaalad kaliya maamulkeedu yahay. Dadkaasi dad xanuunsan bay ahaayeen, waa kuwa la yiraahdo midnimo qaran, kuwa la yiraahdo fuucfuucsan ma aragtay oo meesha soo faxariisto beenalayaal. Waxaas weeye, waxaasina waa la xirxirayaa futureka. Meeshay tagayaan waa Mama City weeye, waa Muqdisho, mid kastana waa lagu xirayaa. Waxaa ku soo hartay nimankii la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, iyo in Cabdishakuur dambi baa laga galay. Wadankana waxaa saad u jeedid kuleyba madaxi kama jirto. Anagu madax markaan idinka iska kiin celinaynaa waxaan dhiraanaa war reer Soomaaliya haddaanahay dad noola nafti ku jirtaannahay. Laakiin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Uganda iska soo baxaya ma aragtay la waardiyeynahayo oo hal xaafad aan ka tirino habeenkii guryaha u dhacaya, xataa waxay kaloo kaaga dareen xaqarnimada. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalo badan uu soo qabtay baa jira. Hadda waxaan arkayaa qaarkood ku shirtay soo qabtay ku meelaha dadka caayiyeen caayiyeen. Horta Ilyas, mid aniga adigu meelaha isla dhigno, in gumeedko dhan baa caytama. Qofku markuu xoog waayo oo tabar waayo oo oodan wax aad tari karayn, horta ninkaas waa wax xuma. Hadeertaan haysta kuwa xuma la yiraahdo maaragtay habraaba ku jir, mid la yiraahdo sulaaqo iska qaylisa maaragtay. Haddaan maanta ku yiraahdo Soomaaliyeed meesha aad ka timid, dadkaagu waa dhibanayaal. Dadka aa ka sheekeynaysaana waa dad baal dahaba siyaasadda Soomaaliyeed kaga jira oo aan life usoo fariistay erayada aan weydiinayo xataa jawaab ima heli karto. Marka horta waxa weeye Soomaalida qabyaalada ku badan, midnimo qaran dadka la yiraahdana waa dad qabyaaladaysan oo midnimadooda hadday dhab tahay shalaba madaxweynaha jira. Fiiri aniga hadda madaxweynaha Soomaaliyeed Farmaajo waan taageeraa, Xasan Shiiqna waa taageeri jira, wadani kaasaa la dhahaa. Wadani lama yiraahdo qofka boorse iska sita oo qabiilkiisa markuu qofka ku harka soo fariisto, wiil gaanayso oo meesha soo fariisto yiraa boodariga caashaqa oo yiraa waa gabyaya afka xumurka sii daayo maada arkin. Iyo habro iyo habraha nin raadiska ah wada makeupka, midiiba waxaa marsan container dhan oo makeup ah ku waxaysan. Qaar baan xataa u bilownayn siyaasaddu, xataa waxay sheegtaan fiiri, waxay sheegtaan inay midnimo qaran yihiin oo qaranka difaacaan. Qaranka markaa difaacaysid qabiil inaa ka hadashid ma ahan, dadkani inaa caysid ma ahan, qaranimadu ma ahan ummadda Soomaaliya in la kala fageeyo. Aniga hadda qofka ku raba inuu wax noqdana qofka kale inuu wax ka sheega ma. Hadda aniga gabar Soomaaliyeed baanahay, waxaan rabaa koonfur inay dhisanto Soomaaliland. Waa u jeedaa boqolkiiba boqol hadda idinka xagga sharciyaadka iyo maxay ahayta xisbiyada idinka nooga hormarsan. Haddaan xaasid noqdo oo adiga aan ku iraahdo xisbi ma hayso sidoon ku maago ka waran, soo eeb darra ma aha. Waxa weeyaan calaa kulli xaal warka isku soo duuduub. Waxa weeyaan Soomaaliya waa lagu kala laandheereysan yahay annaga social mediada. Waxa weeye boqolkiiba boqol waxyaalaha cayda reerka aan ka dhashay waa loogu fiicanya. Maxaa keenaya Muusebiixi wuxuu yiri duco qaada maayaanoo wax dili kara. Anigu anoo gacanta taagi kara oo qofkan qabtaba qoorta jabin kara, har meesha kasoo nacnacayso kasoo caytantay iyo wakaa anigu waxbaan dilaabay tiri nuseeg foosiya, laakiin life ma soo galo dadka ma ahayno daaradu ka daayoiska soo fariisanayo iska hadlaya habar nin raadis. Teeda kale qofka dagaalka u socda oo siyaasadda u socda buug iyo qalin buusta, xataa buug iyo qalin ma wataan. Gabar baa hadda maalin dhexdaasa soo gashay sheekeynayso, waxaa la yidhaahdaa xaliimad diiri inay ahayd baan jeclahay. Wallaahi gabadhaasi buug iyo qalin bay wadataa, yacni siday u degan tahay, sharafta ay ku hadlayso, karaamada ay ku hadlayso, waad garanaysaa dhal gobeed inay tahay. Habrahan kale maykaa baa la marsay, rooseeta la marsay, waxaa lagu leeyahay daaladii haar saray noqotay, dhulkii waa dhismay, diyaarad baa soo degtay. War diyaaraddu Farmaajo ka hor bay soo degi jirtay oo dhulka ka hor buu dhisnaa, oo madaxdii horaa wax soo qabatay, oo madaxdaan idinma dhihi karno waxma ayna qabanin. Laakiin madaxda oo dhan isku dara oo iyagoo dhan wada ammaana. Laakiin hadday qabyaalada idinka qaylisiiso oo aad reer kaliya aad ammaantaan, waxaas qalad waaye. Idinkana reer Soomaalilano ku dayashaad mudan tihiin,
waliba madaxweynihii waxay dhahaan the right person. Aniga ciro waan taageeri jiray, Faisal Cali Waraabo waan taageeri jiray, Muuse Biixi Cabdi waan taageeri jiray, laakiin ninka aan isleeyahay reer Soomaaliland waxbuu qabanayaa oo niyadeedu ii sheegtay been kuuma sheegayo waxa weeyaan waa Muuse Biixi Cabdi. Waayo idinku waxba kuma lihidiin qosol qosolka iyo sida maaragtay cirra iyo qalinqalinka iyo xoogaa dad kulul baa tihiin waqooyiga ciyaartay kulul baa joogta. Mujaahid baa idinka bixi kara, waayo mujaahidkii idinkugu fiicnaa oo idin haya siilaayi u ahaa nin aad iyo aad u samir badanna wuu ahaa maasha allah tabaarakallah, oo degan asagiina qalqalkaad ka geli jirteen waad ogeydeen. Marka hadda waxa weeye Muuse Biixi Cabdi waxaa lana xukunka allah kula garab qabto, anugu gabay baan usoo tiriyey insha allahu gabaygagana waa waxaan jeclahay weliba Soomaaliland inaan tago Hargeysa tago oo aan ka qaadi doono haddii ilaahay idmo. Laftigayga abwaanad baan ahay dheeldheelsane, laakiin idinku waqooyiga markaana dacayadiisi waxaad tidhaahdeen walaweyntu ma gabaydo, gabayna ma yaqaanina, heesana ma yaqaanina, dee waxba garan maayaan. Marka Ilyasow hadda koor waxaa jirtaa berigan ariga raaci jira, anuu reer magaal miyo horta reer baadiyaan hayaan kuu sheegay ariga raaci jiray baa nin ii gabiyo wuxuu igu yiri odagaygu weliba aha nin kale ma ahayn maye ka socee, wuxuu yiri gabar yahay hanaankaaga iyo haybad quruxdaada, wejigaaga loo hagar buxo harta laaga dhowray, ilkaha haminkii buxo holac sidi siiya, hawalaygu beero durbaba waan ku haybsaday dee. Waxaa ugu jawaabay ma taqaana, isma liidin gabay waa naqaanaa. Abtiirsiya haygaan aqaan abasankoodiide, ilaahay intuu uumayo iriryaa darood leh, ka abwaansana hawiye wala qorin erayadiisiide. Marka hadda xoogaaba weynaaday oo codkaba iga hallaabay, laakiin idinku islaan hawiyaha a gabayda idinka dhaadhici mayso Soomaaliya Soomaaliya iskale dhamaaaad. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo, maxay ahayd taayay mujaahidkii asbala kugusoo dhaweynayaa islaamahan maxaa tiri kontiner bay marsan yihiin roosa ama baashi waxa la marsa libisaan siyaasad waxba kuma garanayaan, siyaasad ma yaqaanaan. Midhaan kugu daro shalay toole inankiinu leelaho daayir cadisow xasan sheekh wuu caayiyey maanta farmaajo caayiyey haddana daarood ka dhoonta wada caayiyaar wuu yihi shalay baan wada caayiyey maada qabsatiin di xasan sheekh soma waarun fadacanaak liradaaalsow. Horta daayir calisow hal mid aniga intaan ka aqaana aan ku fahansiiyey, anigu horta shaqsi ahaan qofka u taqaana miya, aniga waxaan xasuustaa daahir calisow dadka ugu horreeya uu dhaliili jiray inay tahay reer galmudug iyo asal meesha uu kasoo jeedo. Ninkaasi waa nin wariya, waa nin meeshii habba uu isleeyahay madow baa ku jira ka hadla, nin qabyaaladeed ma ahan. Hadduu dad ammaanayo xasan sheekh maxamuud buu ammaani lahaayoo adeerkiisa ha ma fahantay. Shalay marka in la yidhaahdo daahir calisow oo muwaadin soomaaliyeed baa tahay abo waanu ku jecelnahay libaax libaax dhalalaan dheere xasan qoslahayaad sheegtay ilaa baan ku dhaartay nin dhaarta wareegakana waa balaayan inala soo diray oo markuu farmaajo uu maaga aad tiraada waa qabyaaladiista, taas waxa weyna ayaga qabyaalada iyo qurunka ka muuqataa. Ninkaasi waa nin wariya, cid uu dhaafo malaha nin, siyaasadda soomaaliyeed oo dhan buu ka sheekeeyaa, tan soomaaliland buu ka hadlaa, tan soomaali weyn buu ka hadlaa, middeena muqdisho kuu soo hartay. Dowladda soomaaliyeed anagu waa dowladdeennii, laakiin ma rabno dowlad intay suud iska soo xirato filimaan ay qurbaha ku daawato dadka uga sheekeyso oo isi soo liqliqda wax wax inay qabataan rabnaa anagu suudku soco maayo, afar ugaandhay soo gadaal laga soo istaa, waxaas wax shaqaynaya ma ahanin. Teeda kale dowladdu dowlad shaqaynaysa hadday tahay inay cabdishakuur waa dadkii dowladdii hore usoo shaqeeyey, waa dadka waddanka saad aragtay u dhisay, waa la-aantiis waxa weeyaan heerka maanta aan taagannahay ma aana taagnaan lehen, waa madaxdii hore, waa nin xusid mudan. Marka lama rabo ninkaasoo kale siduu shuftadii intay hameen madow u dhacaan inay guryaha u dhacaan. Reerka Ofreed oo dhanna mid baan u sheegayaa qo social media-da boqolkiiba boqol markaan fiiriyo Ilyasow waxaan arkaa dad qabyaalad ahaan
dadka oo abaaraya oo waliba anigu qabyaaladayda qarsamaya oranaya habar gidir habar gidir war hooy waxa idin sheega meesha waa ku jidhiina reer Soomaali weynay annagu haddaan hawiyannahay horta qabyaaladda ma naqaano hiraab haddaan nahay qabyaaladda ma naqaano habar gidir haddaan nahayna waxaad noo caynaysiin anigu waa aqaana waxa weeye horta hore waad masayrsantiin oo waxaad ka masayrsantiin dhaqaalaha waxaad ka masayrsantiin kartida waxaa ka masayrsantiin dadahaanimada waxaa ka masayrsantiin mowqifka cad waxaa ka masayrsantiin meel kasta oo la joogo waxa weeyaan anagu waxaan ku noolnahay si xor aan u noolnahay idinku laakiin si xor uma noolidiin markaad nala joogtiin waa la waayay Ilyas oo qof koofur ka yimaaday oo qof habar gidira inta hor istaaga kelmad xun ku yiraahda shaashadda gadaalkeeda la soo fariisanaya waa lagu maagahaya waxaasina gobonimo ma ahan haddana anigu joogi lahayn u sheegaynin Soomaaliya waxaan aaminsanahay anigu la'aantay inaysan maanta koofur xorowdeen anigu waxaan aaminsanahay calanka buluuga inuusan taagnaan lahayn haa dhaqaalaha ay haystaana ma ayna haysan lahayn marka masayrka hal iska daayo reer Soomaaliland waxaan leenahay guul iyo gobonimo wax wanaagsan baad qabsateen waan idinku faraxsanahay ummadda meesha joogta oo dhan mucaarad idinma wada aha dad muxaafidiin ah jooga dad mujaahidiintiini aad soo doorateen iyo sidaad wuxu doorateen iyo habka u doorateen ku faraxsan baa jirta waxaan leeyahay ummadda waqooyiga degana war idinka isla idinka wada dhashayaal idinka faa'iideysinno midan idinkana waxba idin tari karin oo koofurta ka yimid oo cagabanaan yuu qabyaalad ahaan idinkugu yeerin dadkaas dad Ilaahay meesha ku wada beero weeye ninka habar gidir oo fiqishin iyo halkaa degan oo waxaan qabaa inaad dadka reer Soomaaliland oo walaalahaaya wax la qaybsatid waxaa kaloo salaam aad iyo aad noogu salaamaysaan dhiiggu biye maahan holandeysku waxay dhahaan blood is thicker than water dhiiggu waa ka adag yahay biyaha sax maxay ahay taayay waxaad nagu salaamaysaan sax fuusiya dowladdu ma qaya halo tii baa habar gidir haa habar gidir war taageersanay waan soo dhaweynaa waa dad weeye iyo dadka ku mashquulin weeye dadkan ku mashquulin weeye darahooda iyo kuwata weeye sida reer majluwaa kama safaristan daba asar maalin jilo oo soo dalay xidha wixii daba arriyo dhan reer majluwaa aad bay salaam iyo dhamaantiin habeen fiican cashar kaasi fiican baad ugu faa'iideysateen dadkan diinka cunaya iyo baalada cunaya inaan iska ilaaliyo waraabaha iyo diimaha dadkan cunaya inaan iska ilaaliyo habeen fiican dhamaantiin wallahi